wiilkan ku takhasusay toogashada ee hibada la yaabka ah leh wuxuuna baranayay toogashada dhowr sano oo keliya laakiin markiiba wuxuu bartay dhammaan toogashada xirfadlayaasha ah wuxuu ku guulaystay bilada dahabka ee tartankii olombikada ee ka dhacay magaalada Athens ee dalka Giriiga sanadkii 2004 isagoo adeegsanaya xirfadiisa aan caadiga ahayn iyo muuqaalkiisa quruxda badan muuqaalka Light Nosar Kim Jun wuxuu si degdeg ah u noqday qofka ugu horeeya ee lagu soo qoro wargeysyada hase yeeshee isla xilligaas ayuu musiibo la kulmay iyadoo qoyskiisii si qarsoodi ah loo dilay booliska ayaa ogaaday in hubka loo adeegsaday dembiga uu ahaa qorigii uu Kim Jun u isticmaalay tartankii olombikada ee Giriiga kaas oo ay ku yaaleen dhiiggii qaraabadiisa iyo faraha gacmihiisa waxaa kaloo dhacday in toddobaad ka hor uu Kim Jun muran dhex maray isaga iyo aabihiisa sidaas darteed waxaa loo xiray inuu yahay eedeysanaha koowaad ee kiiska maxkamaddii koowaad Kim Jun waxaa lagu xukumay dil toogasho maxkamaddii labaad waxaa lagu xukumay xabsi daayin laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu sii daayay caddayn la'aan si kasta ha ahaatee xanuunka wadnihiisa ku jiray ma dhammaanin dadka ayaa inta badan farta ku fiiqi jiray oo si xun u fiirin jiray isagoo wajahaya nolol aad u madow ah Kim Jun wuxuu dareemay nolol geerida ka xun xilli uu ku dhawaa inuu iska soo tuuro buundada si uu isu dilo ayuu soo xasuustay goobtii qoyskiisa lagu dilay waxaa laga yaabaa inaysan ahayn in noloshiisu si fudud ku dhammaato wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa 10 sano oo dadaal ah kadib Kim Jun wuxuu furtay shirkad ganacsi oo dhanka internetka ah wuxuuna noqday milyaneer hodan ah oo hantidiisu gaarayso ilaa 800 oo bilyan oo lacagta Chinese-ka ah laakiin habeen dabayl badan ay jirto nin dhar madow xiran ayaa si lama filaan ah u soo muuqday wuxuuna si naxariis darro ah u dilay Kim Jun nolol sidan u riwaayad badan waxay dhiirigelin u noqotay qoraaga filimada iyo sheekooyinka waa run sheekada nolosha Kim Jun waxay ka timid buug lagu magacaabo W oo aad caan uga ah dunida dhabta ah buugaagta taxanaha ah waxay gaareen iib aad u sarreeya waxayna aad ugu baaheen baraha bulshada akhristayaasha oo dhan waxay rajaynayeen in Kim Jun uu heli doono ninkii dilay qoyskiisa laakiin qoraaga buugga ayaa ahaa mid ka madax adag sidii hore wuxuuna qoray geerida jilaaga weyn ee sheekada waxaa ka sii yaabka badan kadib markii uu dhammaystiray dhammaadka sheekada qoraagii wuxuu ku dhex dhumay habeenkii ardaydiisii oo bannaanka albaabka ka shaqaynayay ma aysan maqlin wax buuq ah gabadha uu dhalay qoraaga oo lagu magacaabo Yanji waa dhakhtarad ku takhasustay qaliinka feeraha iyo wadnaha madaxeedii oo brofesor ahna wuxuu ahaa taageere weyn oo u hanqal taaga taxanahaas si ay raali gelin uga hesho brofesorka Yanji waxay ogolaatay inay u sheegto sida ay ku dhammaanayso cutubka ugu dambeeya waxay orod ku tagtay qolka shaqada ee aabaheeda waxayna ogaatay in aabaheeda la weysan yahay markii ay aragtay Kim Jun oo ku jiifa dhiig dhexdiisa aad bay u naxday oo ay u walwashay si lama filaan ah gacan dhiig leh ayaa ka soo baxday shaashada kombuyuutarka waxayna u jiiday dhinac kale iyo duni kale Yanji weli way wareersan tahay mana fahamsana waxa dhacaya goobta ku hareeraysan waxay la mid tahay sidii sheekadii taxanaha ka hor intaysan ka soo kaban naxdintii waxay si lama filaan ah u aragtay nin dhaawac halis ah qaba oo jiifa cagaha horteeda Yanji waxay u qaylisay caawinaad waxayna tagtay jikada si ay u soo qaado shukumaan ay kaga nadiifiso ninka dhiiga laakiin 2 daqiiqo gudahood ninkii waxaa ka soo muuqday calaamado muujinaya inay neeftu ku dhegayso inkasta oo markii hore loo maleeyay inuu ninku u dhimanayo xanuun dhanka xabadka ah Yanji weligeeda ma samaynin qaliin noocaas ah markii ay aragtay ninkii oo neeftu ku dhowdahay inay ka istaagto waxay qalin ka daftay mid ka mid ah shaqaalaha adeega waxayna si toos ah ugu muday xabadka ninka taas oo ka soo riday qarka u saarnaanshaha dhimashada kooxdii gurmadka degdega ah ayaa markiiba soo gaaray agaasimaha isbitaalkuna wuxuu weydiiyey magaceeda si uu ugu mahadceliyo markii uu maqlay in ninka dhaawacan uu yahay madaxdiisii agaasimihii ayaa naxay oo u cararay si uu u soo hubiyo Yanji waxay maqashay in ninka magaciisa la yiraahdo Kim Jun laakiin miyaanu Kim Jun ahayn magaca jilaaga ku jira taxanaha aabaheeda ka hor intaysan waxba fahmin xariiq iyo qoraal cad ah ayaa hawada ka soo dhex muuqday ilbiriqsi kadibna waxay ku soo laabatay dunidii dhabta ahayd inkasta oo ay nasiib u yeelatay inay dib ugu soo laabato xaqiiqada haddana aabaheeda oo ahaa qoraagii buugga ayaa si qarsoodi ah u maqnaa waxa ka sii yaabka badnaa ayaa ah in dhammaadkii sheekada ee markii hore loogu talagalay uu ahaa in jilaaga weyn uu dhinto balse hadda arrintu intaas kuma joogsan jilaa cusub ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday buuggii jilaagaasna waa Yanji lafteeda qalad ma jiro dhammaan wixii ay Yanji samaysay markii ay u gudubtay dunida kale waxay si toos ah uga muuqdeen buugga dhexdiisa labadii qof ee ku kala noolaa labada duni ee kala duwanaa ayaa bilaabay inay yeeshaan xiriir nooc cusub ah Kim Jun oo ku dhex nool dunida buugga wuxuu si joogto ah u raadinayaa meesha ay ku dambayso Yanji wuxuu si dareen ah u dareemay in gabadhan Yanji la yiraahdo ay tahay furihii bedeli lahaa noloshiisa laakiin wax kasta oo sheekada ka dhaca oo ay ku jiraan xataa fikradaha ku jira madaxa Kim Jun waxay dhammaantood ka soo muuqanayeen indhaha akhristayaasha horteeda qoraagii buugga weli ma soo muuqanin ardaydiisii oo dhanna waxay u malaynayeen inuu dibadda u baxay haddana uu isagu keligii wax sawiraayo inkasta oo sheekadu u socoto jiho aad u la yaab badan haddana Yanji waxay sheegtay in aabaheeda uu ku dhex xayiran yahay sheekada dhexdeeda tani waxay u muuqatay arrin aad u la yaab badan oo aan la rumaysan karin aabaheeda oo keliya ayaa sawiri karay jilayaasha waxaana intaas dheer in habka sawirku uu yahay kii aabaheed oo kale inta uu Subon oo ah ardayga qoraaga ay doodayeen isaga iyo Yanji ayaa aabihii Yanji si lama filaan ah u soo laabtay wuxuu sheegay in labadii cutub ee ugu dambeeyay ee la soo saaray uu isagu sawiray laakiin ma uusan sheegin meeshii uu ku maqnaa xilli ka mid ah waqtiyadii la soo dhaafay wuxuu ogaaday in jilayaashii sheekada ay noqdeen kuwa nool oo ay sheekadu bilowday inay ka leexato jihadii uu
uu markii hore u qorsheeyey waxay u socotay sidii uu Kamjun doonayay markii hore cutubka ugu dambeeya Kamjun wuxuu ku qornaa inuu dhinto laakiin si lama filaan ah waxaa badbaadiyey gabadha uu qoraagu dhalay qoraaga ayaa iska iloobay welwelkii wuxuuna isku dayay inuu mar kale qoro dhimashada Kamjun wuxuu qoray in kalkaalisada caafimaad ay daawadii ku beddesho mid kale si loogu duro xididka Kamjun ardayga qoraaga ayaa Yanji u sheegay arrintan sida caadiga ah Yanji ma soo dhex gasho shaqada aabaheeda laakiin markan xaaladdu way ka duwan tahay jilaaga sheekada ku jira weli waa uu nool yahay ficilkan aabaheedna wuxuu u dhigmaa dil ku talogal ah waxay damacday inay ka bariso aabaheed inuusan sidaas samaynin laakiin wuxuu yidhi jilaaga weyn waa inuu aargutaa ka hor inta uusan dhimanin aabaha Yanji mar hore ayuu go'aan gaaray inta ay doodayeen Yanji ayaa si lama filaan ah mar kale ugu dhex dhacday dunidii buugga telefoonkeedii ayaa waayay calaamadii signalka shaashad weyn oo wadada dhinaceeda taalana waxay ku dhawaaqday warkii ahaa in Kamjun uu ka soo kabanayo dhaawacii isbitaalka ku jira dunida buugga wuxuu u eg yahay kii dunida dhabta ah keliya magaca ayaa kala duwan Yanji waxay si fudud u heshay qolka gaarka ah ee uu Kamjun jiifo kalkaalisadii ayaa hadda diyaarinaysa inay ku durto daawadii Kamjun sidii uu aabaheeda u sawiray Kamjun waxaa hubaal ahayd inuu dhinto laakiin isla waqtigaas Yanji ayaa soo gashay xilli munaasib ah waxayna soo bixisay irbadii caafimaadka dhanka dunida dhabta ahna buuggii aabaheeda wuxuu si iskiis ah u sii samaysanayay dhacdooyin cusub oo ku dhisnaa fikirka iyo miirka Kamjun Yanji ma aysan garanayn sababta ay halkaas u timid mana aysan awoodin inay la shaqayso booliiska baarista wada waxay keliya rabtay inay si degdeg ah ugu laabato dunida dhabta ah waxay ka codsatay Kamjun inuu ogolaado inay isbitaalka ka tagto inkasta oo Yanji ay u muuqatay qof laga shakisan yahay oo hadallo iska hor imaanaya sheegaysa haddana Kamjun wuxuu siiyey taleefan wuxuuna u sheegay inay xiriiri doonaan marka uu isbitaalka ka baxo Yanji waxay ku laabatay meeshii laga raaci jiray baska iyadoo isleh keliya sug inta ay ereyada la soco ay ka soo muuqanayaan si ay u soo muuqato ereyadaas sheekada sii socodsiinaya waa inay sugto si ay ugu laabato dunidii dhabta ahayd Yanji weli ma aysan degin laakiin waxaa laga soo gudbay 2 bilood waxaana la gaaray xilligii Kamjun uu isbitaalka ka bixi lahaa sababta waqtigu u dheereeyay ayaa ah in dunida buugga uu waqtigu raaco qorshaha sheekada gaar ahaan xilliyada aan muhiimka u ahayn jilaaga weyn wax kasta waxay isu bedeleen si degdeg ah inta ay Yanji weli wareersan tahay Kamjun ayaa ku yimid baabuur gaduudan oo nooca tartanka ah wuxuuna istaagay horteeda wuxuu rabay inay maqaayad qado u aadaan albaabkiina wuu u furay Yanjina way raacday wuxuu geeyey suuq weyn oo aad casri u ah meel kasta oo ay aadaan Kamjun wuxuu ahaa qofka indhaha oo dhan ay fiirinayeen qof kastaana wuxuu Yanji ku fiirinayay masayr dartiisa inta ay Yanji dharka isku tijaabinaysay waxay si lama filaan ah u garatay in maadaama ay sheekadu tahay mid taxane ah ay u baahan tahay dhacdo la yaab leh si ay qaybta xigta ugu gudubto taasina ay u saamaxdo inay dunida dhabta ah ku laabato sidaa darteed waxay si toos ah ugu tagtay Kamjun dharbaaxo ayay wejiga kaga dhufatay hase yeeshee Kamjun ma uusan xanaaqin wuxuuna ku yidhi dharka aad baad ugu qurux badan tahay wax yar kadib markii ay aragtay in waxba aysan isbedelin waxay qaaday tallaabo geesinimo leh waxayna dhunkatay Kamjun markan ugu dambeyntii waxaa soo muuqday ereyadii ahaa la soco Yanji waxay si degdeg ah ugu oroday qolkii dharka lagu tijaabinayay markii ay ku laabatay dunida dhabta ah waxay weli xirnayd dharkii qaaliga ahaa waxay u malaysay inay maqnayd 2 bilood laakiin si lama filaan ah waxaa dunida dhabta ah laga soo gudbay 30 daqiiqo oo keliya saaxiibkeedii naxariista badnaa ayaa ka caawiyay Yanji inay ka furto sumada qiimaha dharka cusub kaas oo ku fadhiyay lacag aan macquul ahayn waana qiimo naxdin ku ridaya qof kasta oo maqla cutubkii cusbaa ee buugga ayaa si degdeg ah loo soo saaray dhacdooyinka cusub ee sheekadu waxay taageerayaashii ka dhigeen kuwa aad u xiisaynaya waxa xiga isbeddelka lama filaanka ah ee sheekada iyo gaar ahaan goobtii Yanji ay ku dhunkatay jilaaga weyn waxay aad ugu xirnayd akhristayaasha jecel sheekooyinka jacaylka ah maalin kasta waxay si hami leh u sugayeen cutubka cusub laakiin tafaftiraha ayaa si lama filaan ah u helay qoraalkii sheekada iyadoo xafiiskii weli uu ku guda jiro diyaarinta cutubka cusub inta ay ardaydu wareersan yihiin sida ay tani u dhacday qoraagii ayaa si lama filaan ah u xanaaqay wuxuu ka dalbaday shirkadda daabacaadda inay ka noqdaan cutubka cusub ee la soo saaray wuxuuna si ku meel gaar ah u kala diray shaqaalihii xafiiska wuxuu u guuray qol hotel ah si uu shaqadiisa u sii wato sheekadiisa dhexdeeda isagu waa qof laga dambeeyo maadaama jilayaashii ay ka baxeen gacantiisa wuxuu go'aansaday inuu sheekada burburiyo si kasta oo ay ku kacayso wuxuu qoray in shil baabuur uu ku dhaco Kamjun si kasta ha ahaatee xilligii uu Kamjun ku dhawaa dhimashada wax kasta oo dunida buugga ku jiray ayaa istaagay markii uu shilkii ka badbaaday dunidii waxay ku laabatay sidii caadiga ahayd Kamjun wuxuu ogaaday in qof qarsoodi ah uu maamulayo isaga shaashadii kombuyuutarka ee qoraaga ayaa iyaduna isu beddeshay mid muujinaysa dhacdooyinka dhabta ah ugu dambeyntii waa kuma qofkaas su'aasha ugu weyn ee Kamjun haysata waxay ahayd sababta uu had iyo jeer khatarta u wajahayo xaqiiqadu waxay ahayd in xaaladda dhimirka ee qoraaga iyo khibradaha Kamjun ee sheekada dhexdeeda ay aad isugu xirnaayeen xilligii uu Kamjun iska soo tuurayay buundada waxay ku soo aaday xilligii uu qoraagu furayay xaaskiisa xilligaas oo uu dareemay rajo beel weyn wuxuu lumiyey dhammaan dhiirigelintii uu ku sii wadi lahaa buugga wuxuuna qorsheynayay inuu sheekada ku soo afjaro dhimashada Kamjun laakiin waxa la yaabka leh waxay ahayd markii uu qoraagu soo toosay maalintii xigtay wuxuu ogaaday in Kamjun uu weli ku dhex nool yahay buugga dhexdiisa Kamjun wuxuu habeenkii oo dhan hal gacan ku haystay silsilada buundada isagoo diidaya inuu sidaas ku quusto qoraaga wuxuu markii hore u maleeyay inuu sakhraansanaa oo uu wax qalday laakiin dadaalkii Kamjun ee uu nolosha ku adkaysanayo ayaa
dhiirigelin siiyey. qoraagu keliya ma badbaadin Kamjuun, laakiin wuxuu siiyey nolol hodan ah. wuxuu u oggolaaday inuu iibsado xarun telefishan uuna lacag badan ku bixiyo barnaamij dembi baaris ah. waxay bilaabeen inay raadiyaan gacan ku dhiiglihii iyagoo aan wax cabsi ah qabin. noloshooda dhabta ahna qoraa Saahoon wuxuu noqday qof caan ah oo taajir ah maadaama uu guul weyn ka gaaray buugga. labadooda nolol, tan qoraaga iyo tan jilaaga, waxay gaareen heerkii ugu sarreeyey. laakiin waxyaabo la yaab leh ayaa bilaabay inay dhacaan. marmarka qaarkood buuggu ma raaco rabitaanka Saahoon, sidii iyadoo Kamjuun uu ka cabanayo habka sheekadu u socoto. waxaa intaas dheer, ku dhowaad maalin kasta waxaa soo baxayay sawirro uusan Saahoon weligiis arkin oo iskiis u dhashay. wuxuu dareemi karay in jilayaashii uu sameeyey ay weli nool yihiin. wuxuu ka cabsaday in maalin uun jilayaashaas ay isku dayaan inay dilaan. halkii uu dhimashada sugi lahaa, wuxuu go'aansaday inuu tallaabo qaado. tan iyo markii Saahoon uu qorsheeyey in Kamjuun uu iska soo tuuro buundada, wax kastaaba jidkii saxda ahaa way ka baxeen. gabadhiisii Yanji ayaa dib loogu jiiday gudaha buugga si ay uga baxsato dunidaas. Yanji waxay Kamjuun siisay isku soo dhowaansho cajiib ah. buugga wuxuu lahaa taageerayaal aad u badan oo meel kasta jooga, qof kastaana wuxuu ku farxay goobtii isku soo dhowaanshaha. Yanji waxay awoodi weyday inay madaxeeda kor u qaado dadka dhexdiisa xishood dartiis. isku dhafka u dhexeeya dunida dhabta ah iyo tan buugga ayaa aad u daalishay, waxayna miyir beeshay iyadoo taagan meel basaska lagu sugo. dhacdadan ayaa mar kale dib ugu celisay dunidii buugga. waxay jiiftay iyadoo aan dhaqdhaqaaqayn qolka dharka lagu tijaabiyo. markii uu Kamjuun maqlay warka Yanji, markiiba baabuurkiisii ayuu soo qaatay wuxuuna geeyey hotel. maadaama uusan Kamjuun lahayn guri joogto ah, wuxuu had iyo jeer deganaan jiray hoteelada raaxada ee dabaqyada sare ku yaala. habeenkaas intii ay Yanji miyir beelsanayd, ninkii dharka madowga xirnaa ayaa mar kale soo muuqday, wuxuuna qori ku qabtay Kamjuun si uu uga hortago in Yanji ay dhaawacanto. Kamjuun wuxuu ninkii u riixay bannaanka si uu ula dagaalo, laakiin ninkii ayaa galay wiishka, kadibna si qarsoodi ah ayuu u dhumay. dhinaca kale, qoraa Saahoon ayaa mar kale ku guuldaraystay isku daygiisii ahaa inuu sheekada soo xiro. aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ku dhuftay qalabkii uu wax ku sawirayay aaladda dabdemiska si uu u jebiyo. kadib markii ay Yanji miyir beeshay muddo 2 maalin ah, ugu dambayntii way soo toostay. markii ay aragtay dhar khafiif ah oo loogu talagalay jiifka oo yaalla meel u dhow halkaas, aad bay u walwashay. waxay istiri malaha Kamjuun ma lahan hiwaayadahan la yaabka leh, laakiin aad uma fikirin. si ay u aragto ereyada la soco sida ugu dhaqsaha badan, waxay go'aansaday inay qaado tallaabo khatar ah. Yanji ayaa si lama filaan ah u bilowday inay dharka iska siibto Kamjuun hortiisa. Kamjuun ayaa weydiiyey waxa ay isku dayaysk inay samayso. waxay ahayd 11 barqanimo. wuxuu weydiiyey, maxaad rabtaa inaad samayso? maadaama uu yahay Kamjuunka ku jira buugga loogu iibsiga badan yahay, ma jirto muuqaal ama dhacdo uusan horay u arkin. Kamjuun ayaa qori soo qabsaday, kadibna rasaas ku riday, wuxuuna ku qabtay Yanji isagoo ka dalbaday inay ka jawaabto dhammaan su'aalihiisa sida sababta ay markii hore ugu soo dhowaatay. Yanji waxay u sharaxday inay qasab ku ahayd inay sidaas samayso, taas oo u muuqatay been caruureed oo aan la rumaysan karin. maadaama uu rumaysnaa in wax la arko keliya la rumeeyo, Kamjuun ayaa horay u soo tallaabsaday oo aad ugu dhowaaday Yanji, laakiin markan waxba ma dhicin. tani waxay muujisay in qorshaha sheekadu uu isbedelo keliya marka ay isbedelaan dareenka gudaha ee jilaaga weyn. Yanji waxay mar kale gashay xaalad adag oo wareer leh. Kamjuun ayaa qorigiisa kor u qaaday, wuxuuna toogtay dherigii ubaxa ee gadaasheeda yaalay. xoghayntiisii iyo ilaaladiisii ayaa maqlay dhawaqa rasaasta, waxayna kula taliyeen inuu Yanji gacanta u geliyo booliska. hase yeeshee, Kamjuun wuxuu ahaa mid go'an adag. wuxuu ku qasbay Yanji inay runta sheegto. intii uu ilaa 10 uu tirinayay, ayuu diyaarsaday qorigii. Yanjina isla markiiba way miyir beeshay. waxay u muuqatay inaysan Yanji xataa ka warqabin awooddeeda la yaabka leh, laakiin Kamjuun muddo ayuu ka shakisan yahay inay ka timid adduun kale ama duni barbar socoto midda dhabta ah. taas ayaa keentay inay yeelato jir aan xabad karin. inta aysan ka jawaabin su'aalihiisa oo dhan, waxay ahayd inay dunidan sii joogto. booliska iyo saxaafadda ayaa raadinaya Yanji, sidaas darteed waxay ku qasbanaatay inay ku noolaato hoteelka sidii qof xabsi guri ku jira oo kale. ka hor inta uusan Kamjuun u bixin safar ganacsi, Yanji waxay u timid inay u sheegto inuu is-ilaaliyo. Kamjuun wuxuu weydiiyey sababta ay caafimaadkiisa uga walwalsan tahay, laakiin ma aysan siin jawaab cad. Yanji waxay u sharaxday inay keliya u rajaynayso in noloshiisu ay ku dhammaato si farxad leh. Kamjuun ayaa markaas weydiiyey cimriga ay jirto, waxayna u sheegtay inay tahay 30 jir, welina aysan guursanin. markii uu taas maqlay, Kamjuun wuxuu dareemay farxad weyn oo gudaha ah. mar kasta oo uu Yanji u dhowaado, wuxuu dareemayay inuu ku dhowaanayo dunida dhabta ah. sida ay baaristu muujisay, gaarigii weynaa ee ku dhowaad shilka u geysan rabay Kamjuun ayaa si yaab leh u dhumay. kalkaalisadii si qarsoodiga ah u beddeshay daawadana ma aysan garanayn sababta ay u samaysay. Kamjuun wuxuu rumaysnaa in wax kasta oo loo sheegay ay run yihiin. habeenkii la rabay in la khaarajiyo, qof ayaa soo wacay, wuxuuna ballan uga dhigay saqafka sare ee dhismaha. inkasta oo uu ogaa inay khatar tahay, haddana Kamjuun keligiisa ayuu tegay isagoon wadan ilaalo. wuxuu rumaysnaa wax kasta oo dadka kale ay sheegaan. wax kasta oo uu samaynayay waxay u muuqdeen kuwa aan caddayn, wuxuuna ku dhowaaday inuu gacanta ninkaas uu ku dhinto. Kamjuun wuxuu bilaabay inuu ka shakiyo inuu had iyo jeer aad u raadiyo gacan ku dhiiglaha, balse laga yaabo in dhibaatadu tahay inay jirto duni kale oo barbar socota. isla mar ahaantaas, dunida buugga, Yanji ma lahayn door rasmi ah. waxay had iyo jeer ku soo muuqanaysay si lama filaan ah mar kasta oo uu Kamjuun khatar ku jiro. qof kasta oo ay ku jiraan booliska ayaa raadinayay qofkan qarsoodiga ah. sidaas darteed, Zuwi oo ahayd gabadha jilaaga koowaad ee buugga ayaa bilowday inay dareento farxad darro iyo masayr. waxay Yanji ku casuuntay baar ku yaal saqafka
safka sare waxayna u yeertay ilaalada si ay dadka hortooda ugu fadeexayso. Yanji waxay dareentay inay wax khaldan yihiin waxayna isku dayday inay baxsato laakiin booliska ayaa soo bursaday. Markii Kim Jun loo sheegay wuxuu u yeeray ilaaladiisa si ay u caawiyaan laakiin waxay ahayd xilli dambe. Ka hor intaan la qabanin Yanji waxay taleefankeeda ku tuurtay ilaalada si aysan Kim Jun ugu lug goyn dhibaatada. Sababtoo ah ficilo isxigxiga oo aan caadi ahayn Yanji waxay noqotay eedeysanaha koowaad ee kiiska. Yanji markii ay gashay su'aalo weydiin adag oo boolisku ku hayo aad bay u dhibsatay. Ma aysan garanayn si ay uga jawaabto markaasay go'aansatay inay iska aamusnaato. Kadib waxaa lagu soo eedeeyay inay dembiga qayb ka ahayd waxaana loo diray xabsiga. Kim Jun dareenkaas si fiican ayuu u fahamsanaa isagaba mar ayay noloshiisu isku beddeshay dhibane loo haysto inuu dembiile yahay. Dadku had iyo jeer waxay wax ku xukumaan muuqaalka kore isagana uma sahlanayn inuu soo gaaro heerka uu maanta joogo. Xoghayntii waxay isku dayday inay mar kale iska dhigto dhibane aan waxba galabsan laakiin Kim Jun isagoon wax badan ka fikirin ayuu shaqadii ka buriyey. Wuxuu markaas booqasho ugu tagay Yanji oo ku jirta xabsiga. Dunidan buugga dhexdiisa ah Yanji mustaqbal kuma lahayn. Qof kasta wuxuu u arkayay dembiile waxayna wajahaysay baaritaano iyo maxkamado badan. Waqtigaas habka kaliya ee ay Yanji ku baxsan kartay wuxuu ahaa inay runta oo dhan sheegto kadibna ay gurigeeda ku laabato. Muddo markii ay ka labalabeynaysay Yanji ugu dambeyntii waxay u sheegtay wax kasta oo ku saabsan nolosha Kim Jun ee ku dhex qoran buugga. Markiiba waxaa soo muuqday ereyadii ahaa la soco. Yanjina waxay dunida buugga ku soo qaadatay toddobaadan laakiin dunida dhabta ah waxaa ka gudbay 30 daqiiqo oo keliya. Maqnaanshaheeda ayaa buuq weyn ka dhaliyay dunida buugga dhexdiisa. Booliskii ilaalada ka ahaa waxay indhahooda ku arkeen Yanji oo si lama filaan ah ugu dhuntay sidii qiiq oo kale. Laakiin yaa rumaysanaya sheekooyinkaas waalida ah. Haddii Yanji mar kale dib loogu jiido dunida buugga waxaa laga yaabaa in la toogto ama xabsi daayin in lagu xukumo. Si kasta oo ay wax u dhacaan kama baxsan karin masiir naxdin leh. Dhanka kale weli wax war ah lagama hayn qoraagii weynaa ee Sahon. Mid ka mid ah ardaydiisa ayaa go'aansaday inuu sawirada bedelo tirtiro ereyada la soco una soo afjaro sheekada oo dhan. Laakiin si lama filaan ah looxii wax lagu sawirayay ayaa noqday mid cad oo aan waxba ku jirin. Yanji waxay tiri waxaa laga yaabaa in Kim Jun uusan ku qanacsanayn wax kasta oo dhacaya. Ma jirin wax raad ah oo la haayo laakiin wadahadalkan waalida ah dhexdiisa waxaa ku jiray tilmaamo. Markii uu Kim Jun ogaaday in dunida uu ku nool yahay ay tahay sheeko la qoray isla markaasna uu wax kasta fahmay waqtigii dunida buugga ayaa istaagay qof kasta marka laga reebo isaga. Wax kasta ayaa mar kaliya istaagay sidii isaga oo kaliya ay sheekadu u hartay. Sidii ciqaab dadka soo toosay la marsiinayo waxaa indhihiisa ka soo muuqday shaashad. Kim Jun ayaa isku dayay inuu gacanta geliyo. Si lama filaan ah wuxuu soo xasuustay habeenkii uu dhimanayay inuu shaashada gacanta soo geliyay uuna Yanji xaggiisa u soo jiiday si uu u helo gacan ku dhiiglihii waalidkiisa dilay. Kim Jun wuxuu markaas u soo gudbay dunida dhabta ah. Sawiradiisii ayaa noqday boorar badan oo lagu dhajiyay daaqadaha bandhiga ee halkan oo ah dunida dhabta ah. Kim Jun waa xidig ay kumanaan qof jecel yihiin oo ku dhex jira dunida labaad. Markii uu yimid dukaanka buugaagta wuxuu arkay wax kasta oo isaga ku dhacay isagoo u fiirinaya sidii qof dibadda ka fiirinaya oo kale. Wuxuu arkay dadka isaga jecel shuruud la'aan iyo kuwa ka masayrsan ee u arka inuu yahay qodax indhaha kaga taagan. Markii uu shaqaalaha ka maqlay in taxanaha buugga uu ahaa midka loogu iibsiga badan yahay sanado badan Kim Jun wuxuu awooday kaliya inuu dhoola cadayn qaraar uu muujiyo. Wuxuu aaday isbitaalkii ay Yanji ka shaqaynaysay. Markii saaxiibkeeda uu sheegay inuu jirto qof raadinaya Yanji markii hore dan kama gelin. Yaa malayn karay in markan aysan Yanji ahayn tan u gudubtay dunida buugga balse kan uu yahay jilaagii buugga midka u soo goostay dunida dhabta ah si uu iyada u raadiyo. Dunidii Kim Jun way istaagtay isaga kaliya ayaana awooday inuu ka baxsado. Markii uu dib u soo xasuustay aamusnaantii Yanji ee xilligaas wuxuu dareemay in naxariisteeda iyo tixgelinteedu ay yihiin wax qalbiga taabanaya. Wuxuu u yimid inuu Yanji arko markii ugu dambeysay si uu u macsalaameeyo. Yanji waxay si fiican u ogeyd in qof jooga meel uusan lacag guri ama aqoonsi ku lahayn uu dareemayo qalbi jab iyo naxdin weyn. Maadaama ay markaas haysay qalliin degdeg ah oo ay samaynayso waxay ku tiri Kim Jun halkaas ibusu. Kim Jun ma uusan dhegaysan hadalkeeda balse wuxuu si toos ah u aaday gurigii qoraaga. Isla xafiiskan dhexdiisa ayuu qoraagu ku sameeyay sheekada Kim Jun iyo dunidiisa oo dhan. Baabuurkiisa tartanka gurigiisa xataa qaabka timihiisa iyo muuqaalkiisa dhammaantood waxay soo mareen sawiro sixid badan oo uu qoraagu gacantiisa ku sameeyay. Dunidii uu markii hore rumaysnaa inay dhab tahay hadda waxay u muuqataa qoraallo iyo sawiro dushooda yaala. Kim Jun aad ayuu u naxay qalbigiisuna wuxuu noqday mid burburay. Waxa ka sii yaabka badnaa waxay ahayd in qofka mar kasta ka badbaadinayay khatarta uu yahay gabadha uu dhalay qoraaga. Tani waxay u sharaxday sababta ay Yanji had iyo jeer u ogaanaysay khatarta soo socota una soo gaari jirtay waqti munaasib ah si ay u badbaadiso. Qoraa Sahon ayaa isagoo daalan guriga ku soo laabtay. Markii uu helay taleefan uga yimid gabadhiisa wuxuu arkay jilaagii weynaa ee buuggiisa oo hilib iyo dhiig leh oo hortaagan. Sahon aad ayuu u naxay ilaa uu awoodi waayay inuu hadlo. Markii uu soo miyirsaday wuxuu soo qabsaday midi yar wuxuuna si toos ah ugu soo cararay Kim Jun. Laakiin Kim Jun oo uu isagu u sawiray inuu yahay qof aad u xoog badan ayaa si fudud odaygii uga guulaystay laba dhaqdhaqaaq oo keliya wuxuuna ku riixay kursiga. Dhiig ayaa ka soo qulqulay madaxa Sahon. Xataa dunida uu Sahon isagu sameeyay haddana ma uusan noqon karin qofka wax walba maamula. Sida Kim Jun oo kale Sahon wuxuu ahaa qof caadi ah oo daciif ah. Habeenkii uu ninka isku dayay inuu khaarajiyo Kim Jun qofkii ugu horreeyay ee uu shaashada ka soo jiiday wuxuu ahaa Sahon. Hase yeeshee Sahon keliya ma uusan badbaadin Kim Jun balse
wuxuu u geystay dhaawac naxariis darro ah oo midi ah. Sahon wuxuu Kamjun geliyey xaalad halis ah. Qoraagu wuxuu lahaa xiriir isugu jira jacayl iyo nacayb uu haayo jilaaga uu sameeyey. Wuxuu jeclaa Kamjun sababtoo ah wuxuu ku sameeyey dhammaan hamigiisii nolosha sida hibada, muuqaalka, kartida iyo guusha. Wuxuu ka dhigay jilaa awood badan. Laakiin Kamjun wuxuu noqday mid nool oo leh fikirkiisa iyo ficiladiisa, wuxuuna xataa Sahon ku jiiday gudaha buugga. Sahon waxay ahayd inuu u dulqaato rafaadka iyo dhibaatada. Xataa saaxiibadiisii dhakhaatiirta ahaa waxay u haysteen inuu waalan yahay. Haddana wuxuu sii waday sawiridda maadaama dadku ay jecel yihiin sheekooyinka leh dhacdooyinka naxdinta iyo layaabka leh. Sidaas darteed wuxuu u sawiray Kamjun nolol ay ka buuxaan kor iyo hoos aad u badan. Wuxuu rabay inuu sugo inta uu lacag ku filan ka samaynayo si uu u sugo mustaqbalka gabadhiisa. Laakiin markii uu Kamjun ku lug yeeshay gabadhiisa, taasi waxay dhaaftay xadkii uu qoraagu u dulqaadan karay. Wuxuu marar badan sameeyey shilal uu ku doonayay inuu ku soo afjaro nolosha Kamjun. Marka dhinacaas laga fiiriyo, aad bay u adag tahay in la kala saaro cidda saxan iyo cidda khaldan. Hadda Kamjun waxba ma damacsana oo rabitaan dambe ma laha. Kamjun wuxuu kaliya ka rabay qoraaga inuu dunidiisii dib ugu celiyo sidii ay ahayd, uuna sawiro gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa ee laayay qoyskiisa si uu u noolaado nolol caadi ah. Laakiin Sahon taas ma samayn karo sababtoo ah gacan ku dhiiglihii uu Kamjun raadinayay noloshiisa oo dhan waxba kama jiro. Wuxuu ahaa kaliya qorshe sheeko oo loogu talagalay in jilaaga weyn lagu xoojiyo laguna sii wado dhacdooyinka buugga. Xataa Sahon ma garanayo muuqaalka uu leeyahay gacan ku dhiiglahaas. Xaqiiqadan aan gunta lahayn waxay Kamjun u keentay oo kaliya murug hor leh. Inkasta oo wax kastaaba ay qayb ka ahaayeen sheeko la qoray, haddana xanuunka uu dareemay markii uu waayay dadkiisii uu jeclaa iyo sidii dadku ugu quursadeen waxay ahaayeen wax dhab ah oo uu dareemay. Soo qabashada gacan ku dhiiglaha waxay ahayd hadafkiisa nololeed. Dib badan kadib ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaday runta. Markii uu qoraagu si degan ugu sheegay inuusan jirin gacan ku dhiigle, Kamjun wuxuu iska tirtiray ilintiisa wuuna quustay. Wuxuu ka codsaday qoraaga inay helaan hab uu u laabto dunidiisii. Markii uu Kamjun rabay inuu baxo, Sahon ayaa si geesinimo leh ugu yidhi, ima toogan kartid. Taasi waa habka aan kuu dhisay. Hadalkan daandaansiga ah ayaa keenay in Kamjun uu lumiyo xakamaynta naftiisa. Wuxuu mar kale qorigii ku qabtay qoraaga, markana wuu toogtay. Arday ka mid ah ardaydii qoraaga oo markaas albaabka soo gaaray kadib markii uu maqlay rasaasta ayaa aad u naxay. Kamjun aad ayuu u necbanaa dadka markasta iska dhiga inay kuwa kale ka sareeyaan, laakiin runta qaraar waxay ahayd inuu qirto in qoraagu uu saxnaa. Isagu ma ahayn gacan ku dhiigle. Ka hore intuusan bixin, Kamjun wuxuu u sheegay ardaygii inuu u yeero ambalaas. Sahon waxaa loola cararay isbitaalkii ay Yanji ka shaqaynaysay. Dhakhtarkii qaliinka ee ahaa taageeraha weyn ee buugga ayaa ku guulaystay inuu xabadii ka soo saaro jirka Sahon. Waqtigaas warka ku saabsan in qoraaga la toogtay wuxuu ku baahay dhammaan warbaahinta. Dhanka kale, qoraaga sheekooyinka ayaa mar kale helay cutubkii ugu dambeeyey ee buugga. Ma aysan daabacin isla markiiba sababtoo ah waxay dareemeen in wax kasta ay ku qoran ay yihiin wax lala yaabo. Waxay sawiradii u direen Yanji, qorshaha sheekaduna wuxuu ahaa mid la mid ah wixii dhabta u dhacay. Waxaa lagu sawiray Kamjun oo ka soo baxaya buugga, misana tooganaya qoraaga, kadibna iska soo tuuraya buundada si uu noloshiisa u soo afjaro. Tani waxay ahayd dhammaadka sheekada. Wuxuu arkay erayo gaaban oo cad oo ku qoran boorka xayeysiiska, difaacaha cadaaladda ee jiilkan. Miyuu heli doonaa kii laayay qoyskiisa? Kamjun wuxuu dareemay kaliya qaraar iyo jees. Wuxuu qoray warqad macsalaameyn ah oo uu u diray Yanji, isagoo macsalaameeyey qofka kaliya ee uu jeclaa. Noloshiisu waxay ahayd sheeko la qoray oo kaliya. Wuxuu rabay inuu helo gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa, laakiin hadda isagii ayaa noqday gacan ku dhiigle. Ma jirin dhammaad ka habboon midkaan. Ugu dambeyntii wuxuu iska soo tuuray buundada webiga. Markii ay Yanji goobta timid, biyuhu mar hore ayay degeen, Kamjunna meelna laguma arkin. Qorigii uu Kamjun ka soo qaatay dunida buugga iyo xabadii laga soo saaray jirka qoraaga ayaa iyagana dhumay. Dhammaadkan yaabka iyo naxdinta leh wuxuu buuq weyn ka dhaliyey internetka. Maalin kasta shirkadda buugga soo saarta waxay helaysay kumanaan taleefan oo cabasho ah. Akhristayaashuna waxay isugu soo baxeen inay cadaalad u dalbaan Kamjun. Waxay rabeen in la bedelo dhammaadka sheekada. Yanji waxay isku dayday inay dadka kale iyo nafteedaba ay ku qanciso inay tani tahay buug sheeko oo keliya, sidaas darteedna aysan dadku dareen badan ku bixinin. Si kastaba ha ahaatee, waxay weli raadinaysay war ku saabsan halka uu Kamjun ku dambeeyey. Markii uu arday ka mid ah ardaydii aabaheeda uu u sheegay in boolisku ay heleen mayd qofka dhowr maalmood ka hor la waayey, waxay u oroday inay soo hubiso inuu isaga yahay. Nasiib wanaag, maydka la helay ma uusan ahayn Kamjun. Yanji waxay nafteeda ku dhisaysay in Kamjun uu dhumay oo keliya isagoo dib ugu laabtay dunidii buugga. Dhab ahaantii, qoraagu wuxuu mar ka fikiray inuu dib u soo sameeyo Kamjun, waayo dhimashadiisu aad bay u taabatay, laakiin wuu sii wadi waayey sawiridda. Warqaddii macsalaameynta ee Kamjun waxaa la siiyey Yanji oo ku nool dunida dhabta ah. Sheekadii ayaana halkaas ku dhammaatay. 2 bilood kadib, Brofesorkii Yanji ayaa u habeeyey ballanguur. Ninkii ay la kulantay wuxuu u muuqday mid aad u wanaagsan oo helay Yanji. Intay musqusha u gashay inay saaxiibteeda kala sheekaysato, ninka ayaa si lama filaan ah taleefankeedii u waayey calaamadii signalka. Biyo ayaana bilaabay inay qariyaan. Wax ayaa ku jiiday gudaha webiga, halkaasna waxay ku dhex aragtay Kamjun. Xilligii uu dhimanayay, waqtigu wuxuu u istaagay sidii baraf oo kale, isaguna wuxuu ku dhex lulmayay biyaha qabow ee webiga. Yanji waxay si degdeg ah ugu soo laabatay dunidii dhabta ahayd, waxayna hubisay cutubkii ugu dambeeyey ee buugga. Waxay ogaatay in ereygii dhammaad uu isku beddelay weligiis, waxaana soo muuqday la soco. Yanji waxay ka barisay ardayga aabaheeda inuu badbaadiyo Kamjun. Dhibaatadu waxay ahayd in kasta oo uu aabaheeda la shaqaynayay
shaqaynayay muddo 3 sano ah, haddana jilaagan oo Kamjun ah isagu ma uusan samaynin. Wuxuu isku dayay inuu wax sawiro, laakiin way u suurtoobi weysay. Yanji waxay dareentay ciil iyo tabardaro. Xaqiiqdu waxay tahay qofka dhabta ah ee markii ugu horeysay sameeyay jilaaga Kamjun ma ahayn Qora Sahon, balse waxay ahayd Yanji lafteeda markay yarayd. Waxay sawirtay nin dhalasho ahaan hibo u leh toogashada, weji qurux badan leh. Naqshadan waxay timid markii Yanji ay yaraanteedii ku dhiiratay tartankii Olombikada, waxayna qalinkeeda ku sawirtay Kamjun. Tani waa sababta uu xiriirka xooggan uga dhaxeeyay iyada iyo isaga ka hor dhimashadiisa, maadaama ay tahay qofkii ugu horeeyay ee isaga sawiray, isla markaana ay tahay taageerada koowaad ee Kamjun. Yanji waxay u rajaynaysay Kamjun nolol ka wanaagsan tan dadka kale oo dhan. Si ay u soo badbaadiso, waxay qaadatay qalinka, waxayna beddeshay dhammaadkii sheekada ee ahaa inuu webiga ku dhacay. Farihii gacanteeda ayaa nabarro yeeshay dadaal dartiisa, laakiin ugu dambayntii dadaalkeedii miro ayuu dhalay. Waqtigii dunida buugga ayaa dib u bilowday inuu socdo. Waxay qorshaysay koox gurmad ah oo badbaadisa Kamjun, waxayna dib ugu soo celisay nolosheeda. Yanji waxay mar kale gashay dunidii buugga, waxayna ku miyir beeshay qolkii xabsiga ee ay markii ugu dambaysay ka dhumatay. Kadib markii jilaaga weyn Kamjun uu galay dunida dhabta ah, waqtigii dunida buugga wuxuu ahaa mid istaagsan. Inkasta oo 2 bilood ay ka soo wareegatay dunida dhabta ah, haddana dhanka buugga maalin keliya ayaa dhaaftay. Inta loo sii waday Yanji xabsi kale, Kamjun ayaa gaarigii istaajiyay. Wuxuu Yanji weydiiyey sababta loo badbaadiyey. Yanji waxay iska dhigtay qof aan waxba ogeyn, wayna u sheegi weyday runta. Laga bilaabo hadda, nolosha Kamjun ma ahan mid uu shaqo ku leeyahay Qora Sahon. Yanji waxay damacsan tahay inay isaga la qorto sheeko jacayl ah cutubiyada soo socda. Laakiin miyuu Kamjun ku farxay markii uu ogaaday xaqiiqadan? Maya, wax kasta oo noloshiisa ka mid ahaa waxaa qorsheeyay qof kale. Arrintaasna waxay Kamjun ku riday murug aad u weyn. Aad buu u nacay dabeecadda qoraaga, sababtoo ah intii uu noolaa, qoraagu wuxuu hindisay qaabab aan tiro lahayn oo uu ku dili lahaa. Laakiin hadda waxa la yaabka leh ayaa ah markii uu rabay inuu isdilo, waxaa badbaadisay gabadhii qoraaga. Wuxuu markaas booqday xabsiga si uu ula hadlo Yanji, isagoo ku yidhi, waa inaad isbitaalka iska sii joogtaa oo aad nin kale la sheekaysataa. Maxaad tan u samaysay? Maxaad ugu dheggan tahay sheekadan xun oo aad ugu dambaysay adigoo ka tiinadaysan halkan? Yanji waxay si toos ah ugu jawaabtay, sababtoo ah waan ku jeclahay. Qirashadan jacayl ee lama filaanka ah ayaa si weyn u taabatay wadnaha Kamjun. Waxay u sheegtay inay aad uga cabsatay inaysan mar kale arkin isaga. Kadib markii ay isku soo dhawaadeen iyadoo katiinadu u xiran tahay, Yanji waxay dareentay farxad aan caadi ahayn inkasta oo ay xabsiga ku dhex jirtay. Si Yanji looga soo saaro xabsiga iyadoo aan indhaha booliiska la soo jiidanin, Kamjun wuxuu go'aansaday inay galaan guur aan dhab ahayn. Sidaas darteed, waxay isku diiwaangeliyeen guur caalami ah, waxayna si sharci ah u noqdeen lamaane isqaba. Tani waxay u sharaxday sababta ay Yanji u joogtay saqafka sare habeenkii la rabay in la khaarajiyo Kamjun, iyo sababta booliisku u baarayeen baxsashadeedii hore. Wax kasta waxay u sameeyeen si ay u qariyaan guurkooda sirta ah si uusan dadweynaha u ogaanin. Yanji waxaa laga sii daayay xabsiga, Kamjunna wuxuu xataa siiyey faraantigii arooska. Wax kasta oo gurigooda yaalay waxay u soo iibsadeen laba. Kamjun wuxuu isku dayay intii karaankiisa ah inay Yanji hesho jacaylkii ay ku riyoonaysay. Wuxuu inta badan soo iibsan jiray buugaag uu tixraac ka dhigto si uu u barto qaababka jacaylka. Markay wada jiifaan iyagoo buug akhrisanaya, waxay u muuqdeen kuwo isku faraxsan, ilaa uu si lama filaan ah u soo muuqday ilaaliye ka mid ah ilaalada oo khalkhal geliyey jawigii jacaylka ahaa. Si kasta ha ahaatee, markii uu Kamjun ku jiray wiishka, wuxuu helay wicitaan uga yimid nambar aan la aqoonin. 2 xariiq oo qoraal ah ayaa ka soo muuqday shaashada, kuwaas oo weydiinaya halka uu joogo iyo sida uu nolosha ugu soo laabtay. Waxaa caddaatay in qofka soo wacay uu yahay gacan ku dhiiglihii laayay qoyskiisa 10 sano ka hor. Waa ninkii dharka madowga xirnaa ee qarsoodiga ahaa. Gacan ku dhiiglihii loo maleeyay inuusan jirin ayaa hadda soo muuqday. Kamjun markiiba wuxuu noqday mid feejigan. Wuxuu xaqiiqsaday in gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa uu weli jiro. Inkasta oo uu jiro, qoraaga Sahon weligii ma sawirin muuqaalka wejigiisa. Sidaas darteed, gacan ku dhiiglaha ma laha weji ama aqoonsi la yaqaano. Waxaa loo abuuray oo keliya inuu dilo qoyska Kamjun, mana laha shakhsiyad u gaar ah. Gacan ku dhiigluhu wuxuu soo muuqanayay ama dhumaayay hadba sida uu yahay qorshaha sheekada. Wuxuu awooday inuu dadka u dilo si xor ah isagoon lahayn wax xanibaad ah. Markii uu Kamjun ka fikiray in Yanji laga toogan karo madaxa, aad ayuu u welwelay. Xilli ay Yanji isu diyaarinaysay inay cunto u kariso, ayay si lama filaan ah gacanta isaga goysay. Qofkii horay xabaduhu u dhimi waayeen ayaa hadda ku dhaawacmay mid yar. Wax kastaaba isbeddel bay la kulmayeen. Waxaa soo baxday in dunida buugga dhexdiisa Yanji ay ku yeelatay aqoonsi cusub. Hadda waxay ahayd gabadha jilaaga koowaad ah, taas oo macnaheedu yahay inay weysay awooddii ahayd inaysan dhimashada ka cabsanin. Xilligan adag, ereyadii ahaa la soco ayaa soo muuqday. Yanjina waxay ku laabatay dunidii dhabta ahayd, maadaama uu Kamjun guurkiisa ka dhigay mid dadka oo dhan ogaadaan. Xoghayntiisa Suwi aad bay u murugootay. Kadib markii ay cabitaan cabtay, way oyday waxayna soo wacday Kamjun. Markaas ayay si lama filaan ah u ogaatay in gacanteeda iyo taleefankeeduba ay noqdeen kuwa muuqaal cajiib ah leh. Kamjun ayaa ku cararay guriga Suwi. Intii uu jidka ku jiray ayuu fikirkiisa habeeyey. Jilaa kasta oo buugga ku jira wuxuu u soo muuqdaa baahida sheekada darteed. Marka ay waayaan sababta ay u jiraan, waxay ka dhumayaan dunida buugga. Suwi waxay u jirtay inay garab istaagto Kamjun, laakiin maadaama uu Kamjun hadda haysto Yanji, Suwi waxay weysay sababtii ay u jirtay. Marka laga soo tago in gacan ku dhiigluhu uu dabeecad ekaan karo Kamjun, wuxuu kaloo leeyahay dareen u gaar ah. Wuxuu u soo gudbay dunida dhabta ah si uu u raadiyo Kamjun, wuxuuna ka warqabaa xiriirka ka dhexeeya dunida male awaalka ah iyo dunida dhabta
dhabta ah markii uu ogaaday inuu yahay jilaa buug ku dhex jira oo keliya aad ayuu u xanaaqay tan iyo markii uu kamjuun buundada iska soo tuuray ilaa sheekadu ay muujisay calaamadaha dhammaadka gacan ku dhiigluhu mar keliya ma uusan soo muuqanin sababtoo ah malahan muuqaal jir oo la yaqaan wuxuu imaanayay oo uu baxayay isagoon raad reebin jilaa aan lahayn shakhsiyad cad oo sheekada ku dhex jira haddana u soo gudbay dunida dhabta ah wuxuu noqday dilaa aan la xakamayn karin markii uu si lama filaan ah horteeda uga soo muuqday yaanji wuxuu xabad ku dhuftay daaqada gaariga xabadiina waxay si xowli ku martay wejigeeda daqiiqadii ay yaanji u dhowaatay in la toogto waxay si degdeg ah ugu gudubtay dunidii buugga yaanji waxay ku guulaysatay inay baxsato inay si degdeg ah ugu kala gudubto labada adduun waa awoodda ugu weyn ee ay leedahay qoraagii aad ayuu u cabsaday wuxuuna go'aansaday inuu cararo hase yeeshee gacan ku dhiiglihii laayay qoyska kamjuun ayaa weerar ku qaaday qoraaga isagoo ku jira musqusha diyaaradda dilaaga wuxuu qoraaga weydiiyey 3 su'aalood oo keliya waa kuma aniga halkeen joogaa meeyey kamjuun wuxuu eejiyey qoraaga si uu u qasbo inuu ka jawaabo su'aalaha intii ay taasi dhacaysay dunida buugga kamjuun wuxuu ku degdegay gurigii xoghayntiisa wuxuu garaacay gambaleelka albaabka laakiin cidna kama jawaabin dabeecadda xoghaynta waxaa markii hore sameeyey ardayga saahoon kaas oo jeclaa inuu wax kasta ku xiro qofka uu tusaalaha ka dhigto xataa nambarka sirta ah ee albaabka xoghaynta waxaa loo bedelay 4 nambar ee ugu dambeeya taleefanka ardaygaas kadib markii ay yaanji sheegtay nambarkaas kamjuun wuxuu ku guulaystay inuu albaabka furo wuxuu yaanji u sheegay inay bannaanka ku sugto markii ay xoghayntu aragtay faraantiga arooska ee ku jira farta kamjuun waxay bilowday inay muujiso dareen masayr ah kamjuun wuxuu isku dayay inuu u tusaaleeyo oo uu u sharxo inuu guurkaas ahaa mid magac u yaal ah oo keliya uuna jirin wax xiriir dhab ah oo ka dhexeeya isaga iyo yaanji xoghayntu waxay tiri kamjuun aad ayuu muhiim ugu yahay nolosheeda yaanji markii hore bannaanka ayay ka dhegaysanaysay laakiin markii ay aragtay in gacmihii iyo jirkii xoghayntu ay bilaabeen inay dhumayaan yaanji ayaa si walaac leh gudaha ugu carartay ugu dambayntii waxay indhaheeda ku aragtay muuqaal calool xumo leh kadib markii uu kamjuun carabka ku adkeeyey muhiimadda ay xoghayntu u leedahay noloshiisa jirkeedii ayaa bilaabay inuu dib ugu soo laabto sidii caadiga ahaa yaanji way iska aamustay sababta ay xoghayntu u jirto waxay ahayd kamjuun dartiisa nolosheeda oo dhan isaga ayay ku wareegaysay tani waxay ahayd dabeecad loogu talagalay inay sheekada ku dhex dhimato ficilada kamjuun laga yaabaa inay ahaayeen kuwa la fahmi karo laakiin yaanji waxay dareentay xanuun iyo qaraar gudaha ah si uu u badbaadiyo dunida buugga iyo yaanji kamjuun wuxuu hindhisay qorshe weyn wuxuu yaanji ka codsaday in marka ay ku laabato dunida dhabta ah ay dib u dejiso sheekada si wax kastaaba ay ugu laabtaan halkii ay joogeen ka hor intaysan kulmin sidan gacan ku dhiigluhu uguma soo bixi karo dunida dhabta ah si uu qof u dhibo wuxuu yaanji siiyey falaash wuxuuna ka codsaday inay u dhiibto qoraaga isagoo u sheegay inay isaga iska ilowdo wuxuu u sheegay inay xasuusnaato inuu yahay keliya jilaa buug ku jira wuxuu yidhi haddii ay weligeeda u xiisto inay booqato dukaamada buugaagta si ay ugu dhex aragto sheekada dhexdeeda kadib markii uu hadalkaas ku dhameeyey kamjuun wuxuu iska soo tuuray dhismaha dunidii buugga ayaa dib u noqotay kamjuunna wuxuu lumiyey dhammaan xasuustii uu haayay yaanji markii hore wuxuu yaanji siiyey falaashka oo ay ku jireen qoraallo iyo warqad ku socota qoraaga wuxuu diyaar u ahaa inuu aqbalo masiirka adag ee qoraagu u qoondeeyey wuxuu rajo ka qabay in qoraagu u sameeyo dhammaad farxad leh buugga isagoo badbaadada gabadha qoraaga darteed u qorsheeyey wax kasta si taxadar leh wuxuu ka codsaday qoraaga inuu gacan ku dhiiglaha siiyo weji iyo aqoonsi qoraagu wuxuu go'aansaday inuu sameeyo dabeecad uu kamjuun rumaysan karo inuu yahay gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa inkasta oo kamjuun uusan hadda wax dan ah ka lahayn dunida dhabta ah haddana garaadkiisa sare dartiis wuxuu dareemi karay hadaf ay wax ka khaldan yihiin labada adduunna kama fogaan karaan qalalaase ardaygii qoraaga ayaa markii hore go'aansaday inuu iska daayo sawiridda buugaagta oo uu ku laabto tuuladiisii maadaama dhacdooyinka yaabka leh ay ku bateen laakiin markii uu maqlay in qoraagu rabo inuu qoro dhammaad farxad leh wuxuu si farxad leh mar kale u soo qabsaday qalabkiisii shaqada isagoo raacaya rabitaanka kamjuun qorshihii hore wuxuu ahaa in ninkii kamjuun ku weeraray saqafka sare uu noqdo nin raashinka geeya habeenkii weerarku dhacay qoraaga ayaa masraxa soo galay oo mindi ku dhuftay kamjuun isaga ayaana ahaa qofka ugu weyn ee uu kamjuun tuhunsanaa qoraagu wuxuu go'aansaday inuu wejiga gacan ku dhiiglaha ka dhigo mid u eg wejigiisa gaarka ah kadibna uu sheekada soo afjaro isagoon kamjuun oo xasuusta lumiyey waxba dareemin markii la ururiyey cadaymihii kamjuun wuxuu wejiga gacan ku dhiiglaha ku soo bandhigay barnaamij telefishan isagoo kaashanaya dadweynaha si loo soo qabto gacan ku dhiiglaha waxaa loo dhigay inuu ahaa saaxiibkii aabaha kamjuun ee ay isku kooxda ahaayeen maadaama uu ninkaas qabay xanuun dhanka dhimirka ah wuxuu dareemay in aabaha kamjuun uu isaga cadaadinayo taas ayaana u noqotay sabab uu ku dilo cadaymo ayaa laga helay gurigiisa ninkiina wuu inkiri waayey dembigii si dhibaatada looga baxo gacan ku dhiigluhu waa inuu ka dhumo dunida buugga waxaana la qorsheeyey inuu dilo nin kale oo shar wadayaasha ka mid ah si sheekadu si fiican ugu dhammaato gacan ku dhiiglihii waa la qabtay nin ka tirsan baarlamaanka oo raba inuu tartanka siyaasadda galo ayaa isku dayay inuu dilo kamjuun wuxuu la xiriiray kooxaha dambiilayaasha ah si ay u dilaan gacan ku dhiiglaha isagoo ka dhigay sidii in ninku isdilay warqadna gacanta ugu geliyey si eedda dusha looga saaro kamjuun ugu dambayntii xubintii kooxda dambiilayaasha ah waa la xiray wuxuuna qirtay in ninka xildhibaan ah uu amarka bixiyey gacan ku dhiiglihii wuu dhintay xildhibaankiina waa la xiray xumaantiina waa la ciqaabay dhammaadka sheekada qoraagu wuxuu xoogga saaray jacaylka kamjuun iyo xoghayntiisa si akhristayaashu u dareemaan farxad tani waxay ahayd sidii loogu talagalay in sheekadu u dhammaato laakiin qorshahani ma shaqaynin gacan
ku dhiiglihii ayaa ogaaday qorshahan, dabcan isna ma uusan fadhiisanin. Wuxuu had iyo jeer raacayay amarka qoraaga si uu u laayo qoyska Kim Jong isagoo ahaa qalab Kim Jong lagu xoojiyo. Laakiin hadda oo uu arkay in qoraagii iyo Kim Jong ay ku heshiiyeen in isaga la dilo, wuxuu dareemay in la khiyaanay. Markan wuxuu rabaa in qoraagu isaga amarkiisa uu raaco. Ma uusan yeelan wejiga iyo codka qoraaga oo keliya, balse wuxuu bilaabay inuu maamulo maskaxda iyo ficilada qoraaga. Gacan ku dhiiglihii wuxuu adeegsaday awoodda qoraaga si uu u geysto dhibaatooyin waali ah. Dunida buugga, maadaama uu hadda weji leeyahay, wuxuu tagay telefishankii Kim Jong si uu dhibaato u geysto, taas oo keentay dhimasho iyo dhaawac badan. Xataa wejigiisa ayuu ka soo muujiyey kamarada horteeda. Hadda gacan ku dhiiglihii dhabta ahaa wuxuu leeyahay jir muuqda, wuxuuna dunida buugga dhexdiisa ka yahay qof caadi ah. Wuxuu maamulayay qoraaga, wuxuuna ula dhaqmayay sidii boqor oo kale. Kadib markii telefishanka laga baahiyey weerarka, Yanji ayaa mar kale dib loogu jiiday dunidii buugga. Dhammaan dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii ayaa ku mashquulsanaa gurmadka degdega ah, isbitaalkuna wuxuu ahaa mid qasan. Yanji waxay dareentay wareer weyn oo ku saabsan halka sheekadu u socoto. Waqtigaas Kim Jong ayaa gacanta qabtay, wuxuuna u horseeday buugaan lugta laga soo toogtay. Intii uu buugaan xanuun dartiis ugu ooyayay, Yanji waxay si dhab ah u fiirinaysay Kim Jong muddo dheer ilaa uu isagu ku qayliyey. Qof ayaa gartay inaysan ka tirsanayn shaqaalaha isbitaalka, markaasay Yanji si degdeg ah goobtii uga carartay. Kadib markii ay isbitaalkii gaartay, waxay aaday saqafka sare ee dhismaha si ay neecaw uga hesho. Gacan ku dhiiglihii 10 sano ka hor ayaa dib u soo muuqday, wuxuuna sababay dhacdooyin badan. Kim Jong oo aad u walwalsan ayaa isna saqafka sare u soo baxay si uu u nasto. Wuxuu Yanji weydiiyey sababta ay mar kasta u fiirinayso, laakiin isla waqtigaas waxaa soo wacday xoghayntiisii, markiiba goobtii ayuu ka tegey. Inkasta oo Yanji ay hadda ka ahayd jilaa yar sheekada dhexdeeda, haddana waxay dunida buugga ku dhex jirtay muddo 7 ka badan iyadoon haysan lacag oy ama aqoonsi sharci ah. Waxay ku qasbanaatay inay aado meelaha cuntada bilaashka ah laga bixiyo si ay baahida isaga baabiiso, waxayna si dhuumasho ah uga cuntay 2 jalaato talaagada dhexdeeda. Markii ay xaaladdu ku xumaatay, waxay si dhuumasho ah ku gashay gurigii xoghaynta iyadoo damacsan inay baasto karsato, qubaysato, xoogaa lacag ahna ka xado. Si lama filaan ah, Kim Jong ayaa isna yimid gurigii xoghaynta si uu wax uga soo qaado. Markii uu arkay dherigii biyaha ee karkarka ahaa, wuxuu gartay in qof uu gudaha ku jiro. Wuxuu si xoog ah ku garaacay albaabka. Muuqaalkaas wuxuu ahaa mid qof kasta ka dhigaya inuu xishood dartiisa u dhuunto. Kim Jong aad buu u naxariis badnaa. Markii uu arkay Yanji oo bushimaha ka gubatay, wuxuu isla markiiba soo saaray daawo, isaga ayaana gacantiisa ugu mariyey. Hase yeeshee, naxariistaas waxay Yanji ka dhigtay mid ka sii murugaysan sidii hore. Waxay ku tiri, jooji inaad sidan iigu daryeesho. Waxay u sheegtay inay isku dayday intii karaankeeda ah inay iska fogayso, xataa waxay seexatay wadooyinka muddo 7 ah si aysan dib ugu horseedin isaga. Laakiin maxaad mar kasta u soo muuqanaysaa oo aad si fiican iigu daryeelaysaa? Yanji waxay dareemaysay wareer. Mar kasta iyada ayaa wax walba bilaabi jirtay, xataa ereyga waan ku jecelahay isaga ayay ka maqashay. Cabashadii iyo niyadjabkii ayaa banaanka u soo baxay. Markii hore, Kim Jong wuxuu rabay inuu Yanji booliska u dhiibo, laakiin wuxuu bilaabay inuu ka qoomameeyo. Wuxuu mar kasta u haystay inuu isagu wax qaldan sameeyey. Wuxuu Yanji geeyey isbitaalka, wuxuuna booqday shaqaale dhaawacnaa. Ninkii wuxuu Kim Jong u sheegay inuu helay cod laga soo duubay isaga iyo aabihiisa oo iskhilaafaya kadib markii uu Kim Jong sarqaamay, kadibna la maqlay rasaas. Qofka codkaas u soo diray wuxuu ahaa saaxiibkii aabaha Kim Jong. Ninkan dhaawacan wuxuu mar kasta aamini jiray Kim Jong, laakiin markii uu codkaas maqlay, kalsoonidii ayaa ka luntay. Codkaas wuxuu ahaa mid uu gacan ku dhiigluhu ku qasbay qoraaga inuu sameeyo si xaaladda loogu rogo Kim Jong, inkasta oo uusan wax sal ah lahayn. Laakiin dadka sheekada ku dhex jira taas ma aysan ogeyn. Xilli uu ninkii su'aalo weydiinayay Kim Jong, ayaa xabad si lama filaan ah meel fog uga timid, waxayna ku dhacday ninkii, isla goobtii ayuu ku dhintay. Si lama filaan ah, qori ayaa ka soo muuqday gacanta Kim Jong, booliskiina si kadis ah ayay goobtii ugu arkeen. Dhibanaha ayaa markiiba isu bedelay dambiile. Kim Jong ma uusan sharxi karin waxa dhacay, markaasuu cararay. Intii uu baxsanayay, xabad ayaa lala helay. Yanji ma aysan fahmin waxa dhacaya. Iyada ayaa baabuurkii u kaxaysay. Markii ay istaageen farmashiya si ay daawo uga soo iibsadaan, waxay aragtay warkii sheegayay in Kim Jong uu dilay shaqaalihii. Markaas ayay fahantay in qorshihii aabaheeda iyo Kim Jong uu fashilmay. Dunidii buugga waxay gebi ahaanba u wareegtay dhankii uu gacan ku dhiigluhu rabay. Hadda waxaa dunidii maamulaya xumaan. Yanji waxay isticmaashay lacagtii Kim Jong si ay u kiraysato qol hotel ah oo qarsoodi ah. Kadib markii ay joojisay dhiig bixii Kim Jong, waxay go'aansatay inay ku laabato dunida dhabta ah si ay salka hoose ee arrintan u soo ogaato. Wax weyn ayaa dhacay. Xaaladda Kim Jong ee hadda aad bay u xun tahay. Iyada ayaa ah qofka keliya ee la dagaalami kara gacan ku dhiiglaha. Kadib isku soo dhawaansho kale, Yanji waxay u muuqatay inay mar kale jacayl u qaaday isaga. Albaabka ayay ka baxday waxayna u gudubtay dunidii dhabta ahayd. Markii ay gurigooda tagtay si ay aabaheeda u hubiso, waxay aragtay albaabkii oo ballaqan. Aabaheed ayaa dhabarka u soo jeediyey, wuuna aamusnaa. Yanji ayaa si taxadar leh ugu dhawaatay, laakiin aad bay u naxday, waxayna aragtay in wejigiisa hoon la tirtiray. Wejigiisu wuxuu u ekaaday sidii qof maqaarka laga siibay oo kale. Yanji ayaa qaylisay cabsi darteed, banaankana ugu soo carartay. Waxay u yeertay ardaygiisa hoon oo isna raadinayay. Ma aysan ogeyn sababta wejiga qoraagu u noqday mid qaloocan, laakiin hal wax ayaa caddaaday, in gacan ku dhiiglihii uu la wareegay jirka Saahoon. Inkasta oo ay cabsanaysay, Yanji waxay go'aansatay inay mar kale ku dhuumato xafiiska aabaheeda. Markii ay damacday inay qabsato looxii sawirka, aabaheeda ayaa si lama filaan ah gacanta u qabtay, wuxuuna u soo jeediyey wejigiisii
cabsida badnaa ee aan la aqoonsan karin. Dhanka kale, dunidii buugga, booliiska ayaa baaraya hoteelkii uu Kim Jong deganaa. Kim Jong ayaa maqlay dhawaaqooda, wuxuuna u dulqaatay xanuunka isagoo hubkiisa soo baxsaday, go'aansadayna inuu dhinto isagoo dagaalamaya. Xilligan khatarta ah, dhibcihii dhiigga ee qolka iyo albaabkiiba waa la tirtiray, weliba si qarsoodi ah. Muuqaaladii kamaradaha wiishka waa la tirtiray, nambaradii iyo midabkii baabuurkiisana waa la bedelay. Waxaa soo baxday in Yanji ay aabaheeda bannaanka ku soo xirtay xafiiska si ay Kim Jong u badbaadiso. Waxay xafiiska dhexdiisa ku sawiraysay wax kasta iyadoo cabsida keligeeda u dulqaadanaysa. Waxay sawirtay daawooyinkii dhaawaca xabadda iyo sidii uu u bogsan lahaa. Waxay u dhaqantay sidii inay haysato qalin sixir ah. Kim Jong ayaa ku soo toosay dhawaqa alarmiga. Wuxuu arkay agab caafimaad oo miiska saaran, maadaama uu dhacdooyin badan oo yaab leh soo maray, hadda la yaab kuma ahayn. Isagoo raacaya tilmaamihii ay Yanji u qortay, ayuu dhaawaciisii daaweeyey isagoon wax kabaabiso ah isticmaalin, xabaddiina iska soo bixiyey. Codkii beenta ahaa ee horey loo sameeyey ayaa dadweynihii ku qanciyey in Kim Jong uu yahay dambiilaha laayay qoyskiisa. Sidoo kale, qorigii gacantiisa ka soo muuqday ayaa ka dhigay tuhmanaha koowaad ee dhimashada shaqaalihii dhintay. Hadda Kim Jong wuxuu noqday qof la necban yahay oo u dhuumanaya sidii dooli wadooyinka maraya. Cadaaladii uu horey u samayn jirayna waxaa loo arkay uun jiliin iyo khiyaano. Dunidan uu dilaagu maamulayo, isagu waa qof baxsad ah oo loo qoondeeyey inuu dhinto. Gacmihiisii ayaa bilaabay inay dhumaan, taas oo muujinaysay inuu dhimasho u dhow yahay. Intii ay Yanji isku dayaysay inay masiirka Kim Jong beddesho, dilaagii ayaa shaashada gacantiisa ka soo saartay si uu u eejiyo. Waxay ku guulaysatay inay iska celiso, waxayna damisay looxii sawirka si ay dilaaga uga joojiso inuu dunida dhabta ah waxyeello u geysto. Si kastaba ha ahaatee, Yanji waxay gashay xaalad adag. Haddii ay looxa sawirka shido, dilaaga ayaa dhib geysanaya, haddii ay damisana ma caawin karto Kim Jong. Inta ay ardaygii u dhowaanaysay, Yanji ayaa mar kale dib loogu jiiday dunidii buugga, markana waxay ku soo dhex dhacday xafiiskii ninkii siyaasiga ahaa. Siyaasiga ayaa raadinaya Yanji si uu u dilo Kim Jong. Yanji ayaa si degdeg ah xafiiskii uga carartay iyadoo isku dayaysa inay isdejiso. Sheekadii oo dhan way isbeddeshay, shirwadayaashii ayaa noqday jilayaasha koowaad. Inkasta oo xasuustii Kim Jong la tirtiray, haddana Yanji weli waxaa lagu soo jiidanayay dunida buugga, taas oo macnaheedu ahaa in dilaaga uu iyada soo jiidanayo. Dadka oo dhan waxay u haysteen in Kim Jong uu yahay dambiile. Waqtigii ayaa mar kale isbeddelay, bil ayaana na soo dhaaftay. Yanji waxay u carartay hoteelkii, laakiin waxay aragtay in albaabkii ay horay u tirtirtay uu maqan yahay. Dadku waxay sheegeen in Kim Jong la toogtay isagoo baxsanaya oo uu dhintay. Yanji ayaa weydiisay ilaaladii Kim Jong, ilaaladii oo arkay iyadoo ooyeysa ayaa siiyey cinwaan, waxayna ka codsadeen inay Kim Jong ku qanciso inuu isdhiibo. Kadib markii ay nus maalin ku sugtay meel bas ku istaago, Yanji waxay ugu dambayntii aragtay Kim Jong. Waxay dareentay dareen isku qasan oo ay garan weyday wax ay tiraahdo. Kim Jong wuxuu dareemay in waxyaabo yaab leh ay dhacayaan, albaabkii qolkiisa oo maqan, midabkii iyo nambarkii baabuurkiisana waa la bedelay, iyo qorigii isagoo indhihiisa ku arkaya gacantiisa ka soo muuqday. Kim Jong hadda wuu la qabsaday dhacdooyinkan la yaabka leh. Yanji waxay u noqotay qoyska keliya ee uu leeyahay. Inkasta oo akoonadiisii bangiga la xanibay, taleefankiisuna aysan lacag ku jirin, haddana wuxuu doonayay inuu dhar cusub u soo iibiyo. Waxay wada galeen dukaamaysi, keliya dhar ma iibsan balse waxay isa siinayeen jalaato, waxayna soo iibsadeen raashin ay guriga ku karsadaan. Yanji waxay mar dhoweyd damacday inay sii wado sheekadooda jacayl, iyadoo nolol walwalaan ah la qaadanaysa qofka ay jeceshahay. Miyaysan tani ahayn jacaylkii ay ku riyoonaysay? Inkasta oo Kim Jong uu lumiyey xasuustii Yanji, haddana ma uusan iloobin. Waayo, waxaa gacantiisa ku jiray sheekada buugga, kaas oo ay ku dhex qornaayeen dhammaan xasuusihii ka lumay. Tani waxay dib u soo noolaysay dareenkiisii dunida buugga. Inkasta oo qorshahooda u degsanaa si heer sare ah, Kim Jong iyo qoraaga wax baa ka baxsaday. Buugga uu Kim Jong gacanta ku hayo wuxuu ahaa kii ay Yanji si kadis ah uga keentay dunida dhabta ah. Sabab kasta ha ahaatee, buuggii wuxuu ku dambeeyey gacanta Kim Jong. Markii uu baalasha rogrogay, wuxuu si dhab ah u soo xasuustay dhacdooyinkii iyo hadalladii dhex maray. Inkasta oo xasuustu aysan si buuxda ugu soo laabanin, wuxuu fahmay waxa ka dhexeeya labada jilaa ee ugu muhiimsan. Malaha tani waa waayihii hore ee Kim Jong iyo Yanji. Hadda isagu waa qof baxsad ah oo loo haysto dembi dil ah. Ma haysto fursad uu wax kale kaga fikiro. Natiijada ugu xun ee sugaysaana waa xabsi daayin. Laakiin kadib markii uu buugga akhriyey, wuxuu doonayay inuu ogaado xaqiiqada. Taas ayaa ahayd sababtu u diiday inuu isku dhiibo. Intii ay sheekaysanayeen, albaabkii isku xirayay xaqiiqada iyo dunida buugga ayaa mar kale soo muuqday. Kim Jong ayaa Yanji si toos ah u soo geliyey xafiiskii qoraaga. Markii Yanji ay aragtay wejigii aabaheeda ee la yaabka noqday, wadnaha ayaa istaagay. Waxay ku noolayd laba nolol oo kala duwan, waxayna go'aansatay inay nadiifiso magaca Kim Jong. Farqiga u dhexeeya labada adduun ayaa aad u weyn. Yanji aad ayay u daashay ilaa ay miyir beeshay. Saaxiibkeeda ayaa isbitaalka geeyey, halka Kim Jong uu ardaygii ka amaahday qalab si uu u kala furfuro looxii sawirka si uu dilaaga uga joojiyo inuu dhibaato kala geysto. Ardaygu maadaama uu yahay mid ka mid ah hal abuuraha buugga, wuxuu ahaa taageere weyn oo Kim Jong ka dambeeya, aad ayuuna u farxay markii uu gacan qaaday geesigii uu sawiri jiray. Jidkii uu dilaagu u soo mari jiray dunida dhabta ah waa la jaray. Kim Jong wuxuu qaatay 2 maalmood isagoo akhrinaya buugga oo dhan iyo qorshihii uu markii hore u qoray qoraaga. Kadib wuxuu dib u isugu rakibay looxii sawirka, wuuna shiday. Wuxuu qabsaday hubkiisii isagoo fool ka fool u wajahaya dilaaga. Dilaagu wuxuu ku godoonsanaa qolkiisa, waqtiguna wuxuu u ahaa mid istaagay. Dilaagu wuxuu ahaa dhiig miirad waalan, balse ma jirin dad dambe oo uu dilo. Laakiin ma uusan cabsanayn, waayo wuxuu aaminsanaa inuu isagu hadda yahay jilaaga koowaad.
Kamjunna uu yahay qof dheeraad ah oo dhawaan dhumaya. Wuxuu ku kalsoonaa inuu noolaan doono. Wuxuu rumaysnaa in dunida buugu ay isaga ku wareegi doonto. Kadib dhimashada Kamjun wuxuu u baahnaa oo keliya inuu sugo inta uu Kamjun meesha ka baxayo. Subaxdii xigtay Kamjun wuxuu booqday Yanji. Markii ay Yanji gashay qolka dharka, Kamjun wuxuu dareemay baalasha buuga ee ku dhagnaa daaqada. Maadaama uu xasuustii lumiyey, wuxuu si degan u aqbalay masiirka loo qoray. Laakiin Yanji ma awoodin. Way arki kartay isaga, laakiin ma muujin karto inay taqaano, waayo waxay ka tirsan yihiin laba adduun oo kala duwan. Waxay keliya dib u xasuusan kartay waqtiyadii ay wada qaateen. Markay dib u fiiriso, waxay garowsatay sida ay tani u naxariis daran tahay. Haddii Kamjun uu ahaan lahaa qof caadi ah oo dunida dhabta ah jooga, waxay yeelan lahaayeen xiriir jacayl oo qurux badan. Kamjun wuxuu amaahday lacag si uu u maalgeliyo mashruucan jacaylka ah, isagoo isticmaalaya magaca ardayga si uu u iibsado simkaar si uu Yanji u soo waco mar kasta oo uu xiiso. Waxay u muuqatay in sheeko jacayl oo macaan ay dib u bilaabanayso. Yanji waxay ogeyd in Kamjun uu dhawaan dhumi doono, markaasay dhoola caddaynteedu ahayd mid qasab ah. Kamjun oo dareensan walaaceeda ayaana hadda kadib runta ka qarinin, waayo wuxuu ogaaday sababtii uu qorshihiisu u fashilmay. Habeenkii toogashada saqafka sare, qofka toogashada geystay keliya hal qof ma ahayn ee waxay ahaayeen laba qof. Mid wuxuu ahaa Qora Sahon, kan kalena wuxuu ahaa dilaagii dhabta ahaa ee qoyska Kamjun laayay. Dilaagu had iyo jeer wuxuu u arkayay Kamjun inuu yahay qofka uu gaarsanayo. Markii uu arkay qof kale oo isna raba inuu Kamjun dilo, dilaagii wuxuu dareemay wax la yaab leh. Markaas ayuu ogaaday aqoonsiga qoraaga. Dilaagu wuxuu ogaaday in dunida buugu ay tahay male awaal xataa ka hor intaanu Kamjun ogaanin. Maadaama masiirka jilayaasha buuga uu ku xirnaa qalinka qoraaga, dilaagu wuxuu heshiis la galay qoraaga. Dilaagu ma lahayn garaad ka yarkan Kamjun. Wuxuu ogolaaday in qoraagu uu ku laabto dunida dhabta ah, laakiin qoraagu waa inuu fuliyo laba shuruudood: inuu siiyo weji uu ku dhex socdo, iyo inuu u ogolaado inuu dilo Kamjun si uu isagu u noqdo jilaaga koowaad ee buuga. Qoraagu markiiba wuu ogolaaday, laakiin markii uu ku laabtay dunida dhabta ah, wuu ka baxay balantii. Keliya intaas ma ahayn ee wuxuu Kamjun la samaystay qorshe kale oo dilaaga lagu dilaayo. Markii uu dilaagu arrintaas ogaaday, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna si toos ah ula wareegay wejigii qoraaga. Qoraagu wuxuu qariyey inuu la kulmay dilaaga, taas ayaana keentay in qorshayaashoodii oo dhan ay fashilmaan. Keliya haddii dilaaga la dilo ayuu qoraagu wejigiisii dib u heli karaa. Kamjun wuxuu lumiyey maqaamkiisii jilaaga koowaad, mana uusan ogeyn xilliga uu dhumaayo. Markaasuu go'aansaday inuu raaco qorshihiisii hore, inuu soo qabto dilaaga dhabta ah, uuna u daayo xildhibaanadu inay dilaan. Laakiin dhammaadka sheekada in yar ayaa laga bedeli doonaa. Wuxuu rabay inuu bedelo dhammaadkii uu qoraagu sawiray. Muuqaalka ugu dambeeya wuxuu rabay inuu noqdo Kamjun iyo Yanji oo isguursanaya oo ku nool nolol farxad leh, taas oo u noqon lahayd dhammaadka ugu habboon ee buuga. Xilligan mas'uuliyadda badbaadinta aabaha Yanji waxay dusha ka saarnayd Kamjun. Qoraagu ma ahayn qof sidaas u awood badan, mana samayn wax kasta oo dunidaas ku jira, taasi maba suurtoobayn. Wuxuu maamuli karay oo keliya dhowr jilaa oo uu isagu gacantiisa ku sawiray. Taas beddelkeeda, dadka caadiga ah ee waddada maraya waxay ahaayeen kuwa xur ah. Sidaas darteed, Kamjun wuxuu gaaray natiijada ah in dunida buuga iyo dunida dhabta ah ay yihiin laba adduun oo madax bannaan. Buuga qoraaguna uu yahay uun buundo isku xirta labadaas adduun. Laakiin farqi ayaa jiray. Wax kasta oo dunida buuga ku jira waxay ku salaysnaayeen dunida dhabta ah. Tusaale ahaan, dhismooyinka ku jira buuga waxay u ekaayeen dhismooyinka dhabta ah ee jira. Kamjun wuxuu ka codsaday ardayga qoraaga inuu u raadiyo cinwaanka dilaaga. Ardaygii wuxuu mas'uul ka ahaa sawirida muuqaalada iyo asalka buuga, laakiin ka hor intaanu sawirin cinwaanka gaarka ah, dilaaga ayaa mar hore la wareegay qoraaga. Si kasta ha ahaatee, ardaygii wuxuu weli hayay sawiradii dhabta ahaa ee guriga ee loo isticmaalay tixraaca sawirka. Nambarka 81 ee ku qornaa bannaanka guriga ma lahayn wax muhiimad gaar ah. Kadib markii uu wax kasta fahmay, Kamjun wuxuu bilaabay inuu fuliyo qorshihiisa. Wuxuu fariin u diray Yanji isagoo u sheegay inay shido aaladda tabletka 10 daqiiqo kadib si ay u furto marinka isku xira labada adduun. Markii uu dhammaystiro hawsha, wuxuu awoodi lahaa inuu ku laabto dunida dhabta ah. Daqiiqadii uu Kamjun bilaabay inuu isaga isu yeero, wuxuu dhab ahaantii soo gaaray qolkii uu dilaagu ku jiray. Dilaagii ayaa aad u naxay, wuxuuna isku dayay inuu weeraro Kamjun. Hase yeeshee, maadaama uu dilaagu hadda lahaa jir dhab ah, wuxuu lumiyey awooddii uu meel kasta ugu dhuuman lahaa. Kadib, jirka dilaagu hadda wuxuu ahaa nin kontomeeyo jir ah. Sidee buu uga adkaan karaa nin dhalinyaro ah oo xoog badan sida Kamjun oo kale ah? Dagaalkuma dheerayn, waxaana markiiba dhulka la dhigay dilaagii. Kamjun wuxuu dilaagii ku xiray fadhiga si uusan u dhaqaaqin. Markaas ayuu wacay booliiska isagoo u sheegay inuu helay dilaagii ka dambeeyey dhacdadii telefishanka. Kadibna wuxuu ku baxsaday baabuur ay Yanji isaga u sawirtay. Laakiin Yanji waxaa weli laga rabay inay sawirto laba muuqaal: inay sawirto meydka Kamjun oo qurmay si sheekada looga saaro inuu nool yahay, iyo in la keeno sharaxaad ku saabsan dhacdadii rasaasta ee aan caqliga galayn. Inkasta oo ay dhammaantood dhibanayaal ay yihiin, haddana Kamjun ma caddayn karin inuu dembi la'aan yahay. Taa beddelkeeda waxaa lagu eedeeyey dilaannimo. Dadweynaha ayaana maalin kasta eedayn jiray, isagoo ku qasbanaaday inuu u dhuunto sidii dooli oo kale. Kamjun wuxuu ka doorbiday inuu dhimashadiisa matalo. Sidan wuxuu kaga dhumaysa xasuusta qof kasta. Sidoo kale, sheekadii ku saabsanayd xoghaynta waa laga saarayay si aysan nolosheedu hadda kadib ugu wareegin Kamjun oo ay u nabad gasho. Wax kale oo Yanji ay sawirtay wuxuu ahaa faraantigii ka lumay Kamjun si ay hadda kadib ugu noolaadaan nolol farxad leh. Haddii qorshuhu guulaysto, Kamjun wuxuu noqon lahaa qof awood sare leh oo u kala gudbi kara labada adduun. Laakiin arrimuhu ma fududayn. Inkasta oo Kamjun sheekada dhexdeeda ku dhintay
dhintay haddana wuxuu dib u helay sharaftiisii jilaannimo wuxuuna gaaray hadafkii ahaa qabashada dilaaga. Si kasta ha ahaatee dhacdo lama filaan ah ayaa dhacday markii uu Kim Jong gaari ku dhaafay hoteelkii ahaa tusaalaha sheekada wuxuu si lama filaan ah u arkay xoghayntii oo taagan irida hore. Waxa ka sii yaabka badnaa xoghayntii ayaa aragtay isaga. Kim Jong ayaa markiiba Yanji wacay si uu u xaqiijiyo haddii uu weli ku jiro dunidii buugga waxayna u sheegtay inuusan ku jirin. Jilayaasha buugga loogama yeeri karin dunida dhabta ah. Taasi waxay u muuqatay wax aan macquul ahayn. Mise malaha Kim Jong ayaa si lama filaan ah jilaaga ugu soo yeeray dunida dhabta ah. Kim Jong waxaa markiiba galay dareen xun. Isla markaasna dilaagii ayaa ka baxsaday saldhiggii booliska wuxuuna dunida dhabta ah ku dilay askari boolis ah. Kadib markii uu xaday baabuur iyo qori, dilaagii wuxuu si toos ah u aaday xafiiskii qoraaga wuxuuna mar kale maamulay maskaxdii qoraaga isagoo si dabin ah Yanji ugu jiiday dunidii buugga. Si uu u joojiyo Kim Jong inuu bedelo qorshaha sheekada, dilaaga ayaa ku qasbay qoraaga inuu burburiyo aaladda tabletka si aysan u helin waddo ay ku baxsadaan. Markii uu Kim Jong soo laabtay, Yanji way maqnayd. Cutubka cusub ee buugga ayaa ka dhigay mid naxdin la fadhiistay. Dilaagu waa mid dhiig miirad ah oo aan naxariis lahayn. Wuxuu u jiray oo keliya inuu laayo qoyska Kim Jong. Maadaama ay Yanji hadda xirnayd faraantiga arooska, waxay qayb ka noqotay qoyska Kim Jong. Sidaas darteed dilaaga waxa waajib ku ahayd inuu dilo iyada. Wuxuu qabsaday qorigii wuxuuna toogtay Yanji. Kim Jong ma aqbali karin dhammaadkan naxdinta leh. Wuxuu go'aansaday inuu dib ugu laabto dunida buugga si uu u dilo dilaaga. Markii ay labadii cadow ishor istaageen, waxaa ka muuqatay xanaaq waali ah. Labaduba waxay lahaayeen hal hadaf, inay isdilaan. Waxay u soo ordeen sidii inay mindi isku dili rabaan, kadibna waxay bilaabeen toogasho aan kala joogsi lahayn. Midkoodna ma awoodin inuu ka dhuunto xabadaha. Laakiin marka la barbardhigo horyaalka toogashada Olombikada, dilaagu aad buu uga hooseeyey. Jirka dilaaga oo dhan ayaa dhaawacyo soo gaareen, ugu dambayntiina halkaas ayuu ku dhintay. Markii uu Kim Jong u cararay bakhaarkii, wuxuu arkay dhibco dhiig ah oo dhulka yaala, laakiin Yanji meelna lagama arkin. Waxaa soo baxday markii ay ereyada la soo muuqdeen in Yanji ay dib ugu laabatay dunida dhabta ah. Dad wadada marayayna ay isbitaalka geeyeen. Baaritaankii ugu horreeyey wuxuu muujiyey inay maskaxdeedu dhimatay. Kadib markii dilaagii dhintay, wejigii qoraaga ayaa ugu dambayn dib u soo noqday. Markii uu Saahoon maqlay inay gabadhiisii kooma ku jirto, dhibaatada dhabta ah waxay ahayd in maskaxdiisa ay weli saamayn ku lahayd fikiradii dilaaga. Wuxuu markasta u haystay inuu isagu yahay kan gabadhiisa dilay. Markii uu miyirsaday, Saahoon wuxuu isku dayay inuu dhismaha iska soo tuuro, laakiin Kim Jong ayaa waqtigii ku habboonaa qabtay. Kim Jong ayaa markaas Yanji dib ugu soo celiyey dunida buugga, laakiin waxay dhimatay kadib markii ay mar keliya ay indhaha kala qaaday. Si kasta ha ahaatee, xaalku wuu isbedelay. Inkasta oo aaladii tablet la jajabiyey, haddana waxaa soo baxday in dilaagu uu horay qoraaga ugu amray inuu sawiro aalad labaad oo uu ku qariyo jirka dambe ee baabuurka. Laakiin si kadis ah, kadib markii Kim Jong uu toogtay dilaaga, xildhibaanadii ayaa goobta yimid waxayna burburiyeen cadaymihii ka dhanka ahaa. Xildhibaanada ayaa sidoo kale helay aaladii labaad ee ku jirtay baabuurka dilaaga waxayna geeyeen gurigooda. Wuxuu ka shakiyey in aaladan ay tahay wax muhiim ah, markaasuu bilaabay inuu baaro isagoo markiiba ogaaday sirtan qarsoon. Markii uu Kim Jong u yimid inuu raadiyo, xildhibaanka ayaa mindi ku dhuftay. Tani waxay ahayd aalad mucjiso ah. Wax kasta oo aad rabto ayaad ku samayn kartaa iyadoo ka awood badan qalinkii sixirka ahaa. Laakiin xildhibaanka wuxuu isweydiinayay nidaamka ay aaladani u shaqayso. Miyuu hadda ku noolaa duni sixir ah? Markii uu arkay in Kim Jong uu diiday inuu hadlo, xildhibaanka ayaa garaacay. Kadib markii si xun loo garaacay, Kim Jong wuxuu ugu dambayn ku dhawaaqay laba erey, isbitaalka. Xildhibaanka ayaa hadda fahmay awoodda aaladda. Kim Jong wuxuu sheegay inuu aaladda u baahan yahay si uu u badbaadiyo xaaskiisa dhimatay. Wuxuu sheegay in qofka aaladda leh uu joogo isbitaalka. Inta la heli karo qofka soo kicinaya qof kale, xildhibaanka waxay u muuqatay wax aan macquul ahayn. Xildhibaanka inkasta oo uu shakisanaa, haddana aad buu u walaacsanaa. Wuxuu ku amray raggii u shaqaynayay inay xaqiijiyaan dhimashada Yanji, kadibna wuxuu aaladii tabletka u geeyey isbitaalka isagoo raacaya tilmaamihii Kim Jong si uu u helo qoraa Saahoon. Markii uu xildhibaanka ka baxay dhismaha, ereyadii la soco ayaa mar kale soo muuqday. Kim Jong oo ahaa kii xirnaa ayaa si lama filaan ah u dhumay, wuxuuna dib ugu laabtay dunida dhabta ah. Isla mar ahaantaas, ardaygii Saahoon oo sugayay ayaa arkay cutubkii ugu dambeeyey ee buugga. Kim Jong wuxuu u soo dirayay calaamad isaga iyo qoraaga isagoo ku amray inay isbitaalka tagaan si ay u soo ceshadaan looxii sawirka. Maadaama uu Kim Jong hadda ahaa qof dhab ah oo awood leh, wuxuu awooday inuu u yeero jilayaasha buugga dhexdiisa ku jira. Kim Jong wuxuu go'aansaday inuu xildhibaanka uu u yeero dunida dhabta ah. Intii ay taasi dhacaysay, jawigii ku xeernaa xildhibaanka ayaa isbedelay, wuxuuna si lama filaan ah u arkay qoraagii isaga sameeyey. Ka hor inta uusan fahmin waxa dhacaya, Saahoon ayaa si degdeg ah uga dafay looxii sawirka. Qoraaga ayaa markaas ku dhuftay xildhibaanka usha faleebada si uu u miyir beeliyo, kadibna wuxuu si degdeg ah u shiday looxii si uu gabadhiisa dib ugu soo kiciyo sheekada dhexdeeda. Sidaas ayay Yanji mucjiso ugu soo kacday. Ereyadii la soco ayaa soo muuqday. Yanjina waxay si nabad ah ugu soo laabatay dunida dhabta ah. Laakiin xilli ay Kim Jong banaanka hoteelka ku sugaysay, waxay aragtay xoghayntii, isla markaana waxaa si lama filaan ah u soo baxay ereyadii cutubka u dambeeyey. Waxay mar kale dib ugu laabatay dunidii buugga. Isla mar ahaantaas, gacmihii qoraaga ayaa noqday kuwa aan la arki karin, waayo sheekadu waxay furatay dhammaadkeedii dhabta ahaa. Maadaama miirkii Kim Jong uu u soo gudbay dunida dhabta ah, waxay khalkhal gelisay sharciga isu dheelitirka tamarta, taas oo keentay inay dadka dunida dhabta ah bixiyaan qiimaha. Saddexdii qof ee ugu muhiimsanaa dunida dhabta ah ayaa lagu dhex milay dunidii buugga. Qoraaga
ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee galay dunida buugga, halkaas oo miyirkii dilaaga uu ku sii xoogaystay, qoraagiina uu noqday mid la maamulo oo leh laba shakhsiyadood oo isku dhex jirta. Kadib markii uu sanad ku qaatay isbitaalka dhimirka ee sheekada dhexdeeda, qoraagu wuxuu u muuqday mid u eg dilaagii, wuxuuna noqday mid ka mid ah jilayaasha buugga. Maadaama dilaagu uu dhowaan dhumaayay, wuxuu dilay kalkaaliye caafimaad si uu uga badbaado inuu dhaqso u dhumo. Intii uusan buugga gelin, qoraagu wuxuu sawiray xafiiskiisii iyo looxii sawirka. Markii uu isbitaalka ka baxsadayna, wuxuu ku dhuuntay xafiiskaas isagoo isxirxiray si uusan naftiisa u xakamayn waayin, isagoo sugayay Kamjuun iyo Yanji. Qofka labaad ee galay dunida buugga wuxuu ahaa Kamjuun. Wuxuu si lama filaan ah ula kulmay xildhibaankii oo ku soo tuuray rug caafimaad horteeda, kadibna waxaa loo qaaday gurmad degdeg ah. Sababtoo ah Kamjuun wuxuu horay u matalay dhimashadiisa, waxaa lagu qasbay inuu xabsiga galo. Markii ay Yanji soo daahdayna, waxaa lagu xukumay dhimasho. Si kasta ha ahaatee, isagu wuxuu u muuqday mid degan, sidii in dhimashadu aysan waxba u ahayn. Maadaama ay sheekadu dhammaad ku dhoweyd, ma jirin cutubyo cusub, cidna uma laaban karin dunida dhabta ah ilaa wax kasta lasoo afjaro. Isla xilligaas, waxaa si lama filaan ah u soo muuqday furihii katiinada iyo qori ku jira gacanta Kamjuun. Wuxuu gartay in qoraaga uu ka caawinayo inuu xabsiga ka baxsado. Kadib markii uu baxsashadii ku guulaystay, wuxuu Yanji kula kulmay xafiiskii qoraaga sidii qorshuhu u ahaa. Intii ay Yanji cunto karinaysay, qoraaga ayaa Kamjuun u sheegay waxyaabo qarsoon. Inkasta oo uu isagu uu sameeyey, haddana marnaba ma wada jiri karaan isaga iyo dhammaadka farxadda leh ee Kamjuun. Miyirka dilaaga ayaa hadda qabsaday qaybta midig ee jirka qoraaga. Si kale haddii loo dhigo, isagu wuxuu hadda ahaa dilaagii laftiisa. Maalin kasta oo uu sii noolaado, waxay khatar hor leh ku ahayd nolosha Kamjuun iyo Yanji. Xataa haddii uu usoo laabto dunida dhabta ah, Saahoon marnaba ma noqon karo qofkii uu horay u ahaan jiray. Dilaagu wuxuu isticmaalay gacmaha Saahoon si uu dembiye u galo, si uu u burburiyo wax kasta. Shakhsiyadda qoraaga ayaa hadda ka naxariis darro badnayd sidii hore. Waxaa intaas dheer in sheekada dhexdeeda uu ku haray hal shar wade oo loo baahnaa in la iska qabto, waana xildhibaanka. Doorashada guud ee dalku markay soo dhowaatay, xildhibaanku wuxuu warbaahinta horteeda ka dhigayay bandhig naxariis iyo karti leh. Markii uu ogaaday in Kamjuun uu xabsiga ka baxsaday, xanaaq ayuu la qarxay, wuxuuna si toos ah u afduubtay ilaaladii gaarka ahayd ee Kamjuun, isagoo garaacis ku dilay goobta. Xildhibaanku wuxuu qaatay taleefankii ilaalada, wuxuuna fariin u diray Kamjuun isagoo u sheegaya in saaxiibkiisa la haysto. Kamjuun oo aad u walaacsan ayaa bannaanka u orday si uu usoo waco xildhibaanka, laakiin markii uu qolka ku soo laabtay, wuxuu arkay muuqaal naxdin leh, qoraagii oo si waali ah u eejinaya Yanji. Shaki kuma jirin in miyirkii dilaaga uu mar kale la wareegay Saahoon. Kamjuun oo aan wax kale samayn karin ayaa ku qasbanaaday inuu Saahoon mar kale sariirta ku xiro. Markii uu Saahoon soo miyirsaday ee uu arkay nabarrada ku yaala qoorta gabadhiisa, wadnaha ayaa dilaacay. Inkasta oo aysan hadlin, Saahoon wuxuu garanayay waxa uu gacmihiisa ku sameeyey. Maadaama uu Saahoon uu dilay kalkaaliso caafimaad, booliska ayaa hadda ku soo raad joogay. Hadda masiirku wuxuu taagnaa meel adag. Haddii Saahoon uusan dembi gelin, wuu dhumayaa. Inta u dhaxaysa Kamjuun iyo Saahoon waa in midkood uu badbaado ama labaduba ay dhumaan. Isla xilligaas, booliska ayaa hareereeyay gurigii ay ku jireen. Yanji waxay sawirtay guriga sidii meel xiran oo aan marin lahayn si ay wakhtiga uga faa'iidaysto. Kamjuun ayaa Yanji u horseeday albaabka dambe, wuxuuna ka siibay faraantigii arooska. Wuxuu u sheegay, haddii aadan ka mid ahayn qoyskayga sida sharciga sheekada ah, natiijo kasta oo dhacda, dilaagu kuma beegsan doono. Kadib markii uu Yanji geeyey meel ammaan ah, Kamjuun wuxuu u orday inuu badbaadiyo ilaaladiisii. Wuxuu hor istaagay xildhibaankii isagoo gacanta ku haya falaashkii ay ku jireen muuqaallo muujinaya dembiyada iyo falalka sharci darrada ah ee xildhibaanka. Kamjuun wuxuu ugu digay inuusan taaban dadka uu jecel yahay haddii uu rabo inuu badbaadiyo sumcaddiisa iyo hantidiisa. Laakiin xildhibaanka ayaa ka sii naxariis darnaaday sidii la filayay. Wuxuu si toos ah u toogtay Kamjuun. Xildhibaanka muhiim uma ahayn doorashada ee wuxuu rabay inuu ogaado sirtii dunida kale. Kamjuun wuxuu u dagaalamay si nafhurnimo ah. Intii uu baabuur ku baxsanayay, shidaalkii ayaa ka dhammaaday. Isagoo tabardaran ayuu Yanji soo wacay. Yanjina si degdeg ah ayay u sawirtay baabuur cusub si ay u raadiso Kamjuun, iyadoo la tartamaysa wakhtiga iyo masiirka sheekada. Kamjuun jirkiisa oo dhan nabar ayaa qariyey, wuxuuna bilaabay inuu dhiig matago. Yanji waxay ku jirtay jidka ay ugu imaan lahayd, iyadoo aad u naxsan oo magaciisa ku qaylinaysa, laakiin wakhtiga ayaa ka dhammaanayay. Daqiiqadii ugu dambaysay, Kamjuun miyirka ayuu lumiyey oo dhulka ayuu ku dhacay. Ka hor intaysan Yanji soo gaarin, waxay si lama filaan ah ugu soo laabatay dunida dhabta ah. Buuggii wuxuu ku dhammaaday dhimashada Kamjuun. Yanji faraantigii arooska iyo looxii sawirka ee aabaheeda way dhumisay. Iyada iyo ardaygii aabaheeda waxay daabaceen waraaqo badan oo dadka lagu raadinayo si ay u helaan aabaheed Saahoon, laakiin raadkiisa waa la waayey. Isbeddelka masiirka inkasta oo ay u muuqatay dhammaad naxdin leh, haddana wax kasta waa la rogay. Inkasta oo buuggu dhammaaday, dunidii buugga dhexdiisa ka jirtay ma istaagin. Saahoon oo maqlay in Kamjuun la toogtay ayaa go'aansaday inuu naftiisa u huro gabadhiisa darteeda. Saahoon wuxuu sawiray dhammaadka xildhibaanka. Wuxuu daabacay warqad macsalaameyn ah iyo muuqaallo muujinaya dembiyadiisii. Falaashkii iyo cadaymihii uu Saahoon diyaariyey waxay nadiifiyeen magaca Kamjuun. Saahoon wuxuu jebiyey sharcigii dilaaga, wuxuuna u qoray Kamjuun dhammaad farxad leh. Isagoo ka fog ayuu gabadhiisa Yanji ka daawaday markii ugu dambaysay, kadibna wuu dhumay maadaama uu ahaa kii xumaanta u matalayay sheekada. Noloshii cusbayd ee dunida dhabta ah, Kamjuun kuma dhimanin. Kadib markii gurmad caafimaad loo sameeyey, magaciisiina la sifeeyey, wuxuu ku qasbanaaday inuu 2 sano oo xabsi ah u adeego dembiyadii yaryaraa ee baxsashada iyo qorisifayn la'aanta ahaa. Intii uu xabsiga ku jiray, Saahoon wuxuu u reebay sawir
sawir iyo warqad. Sahon wuxuu noqday jilaaga dhabta ah ee dunida buugga ku haray isagoo naftiisa ku dhex dhumiyey sawiradiisa, halka Kim Jun uu ka soo baxay dunidii khayaaliga ahayd. 2 sano kadib, Kim Jun waa la soo daayay wuxuuna u soo gudbay dunida dhabta ah si uu ula noolaado Yanji. Dhammaadka sheekada, Kim Jun wuxuu Yanji siiyey sawirkii aabaheeda, mana uusan dhihin wax ka badan intaas. Labadoodu waxay noqdeen lamaane caadi ah, iyagoo bilaabay inay ku noolaadaan nolol dhab ah oo ka madax bannaan qalinka qoraaga iyo masiirkii hore ee buugga. Halkan ayay sheekadu ku dhammaanaysaa. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.